أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرتها وذا قد أونا إساي ميلك استاكو سوغنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى ومركة ليبرامش كدورك وينك إيا وحتركة دمركة إذن إن شاء الله تعالى واختيضنا كلا سعوتان تيفيق عالميقى صومالي كيبل يعني قورية ملك إساي. طبعا ما انت حلقة دينا وحي نكسو قادنا برامج كسان فورا فيسبوك ونكسو دقا إن شاء الله تعالى وكمنا فربضنا وقرح بدا نكسو بحسين وحاورت مكورا برامج كمي عيسان وبحينا والله بقف في غلق يبقى قادنا إنا نشوف تدين ماركي يستوديها وفردو من نور الدين إن شاء الله تعالى حلقة قباني قلبك وحمانت كسار يعني حلقة قباني وحمانت قلبك كسار حلقة قباني وحمانت قلبك كسار برامج كسورت مانت إن شاء الله تعالى بويه برامج كدورك وينك أنو كدقني هيدلين كيسي waxa barnaamijka igala qayb qaadanaya insha Allah ta'ala waxa weyn hiba awl ismaaciil oo manuuriddin oo hore barnaamijka waray doorka weynka igala qayb qaadatay khadka telefoonkan waxa ku jirta Kausar Siyad oo Abdi oo ah Umm Saeed insha Allah ta'ala idin Denmark halka inagala hadlaysan barnaamijka wadiin doono magaciisan suday loo xushay iyo inta heer uu gaari faa'ido iyo waxa dumar ka faa'iideystay hadba barnaamijkan ku soo dhaweeyay insha Allah ta'ala martida studio Somali Cable gulf jooga waxa waan hiba awl ismaaciil oo ah manuuriddin oo hore barnaamijkeeda hore quruxda badnaa intaas oo kulan daawatay ka daawateen TV-ga saddex bil ka hor insha Allah ta'ala baantan aan mar labaad ku soo cismay codsi daraadiis dadweynaha Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed oo manuuriddin ku soo celi oo maanta barnaamij aad u qurux badan ayuu wadaa ku soo dhaw barnaamijka doorka weynka iyo waxtarka dumarka hiba walaalo oo manuuriddin aad baan kugu mahadcelinay waqtigaaga qaaliga aad u soo hurtay barnaamijka doorka weynka aad baad u mahadsantahay Amaal Kayse iyo shaqaalaha Marti Somali Cable aad baan idinku mahadcelinayaa xaqiiq waadna ku mahadsantahay maarti socodsiga aad mar dambe aanu idin ka aqbalay xaqiiq anagu biisiya haddana waxaan maaragtay markaad noo sheegteen sida baahida loo qabo iyo dadka idin soo weydiiyay in mar dambe la iftiimiyo aad baad maaragtay u mahadsantiin sidaad ugu shaqaynayso amaaley dumarka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan aad u kicinayso aad kolba meesha ay ka baahan yihiin maalin walba u soo bandhigayso aad baan kaaga mahadcelinayaa ilaahayna maarta ka abaal mariyo aamiin waal macaali aad baan kugu mahadcelinayaa aniguna bal hadal khadka telefoonkan ku soo dhaweeyay iyadana Kausar Siyad aw Abdi Umm Saeed oo Denmark joogta insha Allah ta'ala waan kugu soo dhaweynayaa Kausar ay barnaamijka doorka weynka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable ku soo dhawaal barnaamijka waan dhawahay Kausar ay waxaan doonayaa bal hadda inaan ku soo dhaweeyo adigu Denmark jooga aan ka codsanayo waliba sawirkaaga inuu engineer Bashir halka soo saaray insha Allah ta'ala haddii diyaar noqoto sawirku noqdo waxaan doonayaa Kausar ay barnaamijkan aad xulateen idinkii oo manuuriddin oo waliba ilaa halka Denmark ka baahinaysaan maxaa barnaamijkan xulatadiisu waxa xilkaagi baanay xilahaagi baanay qalbiga xumaanta ka saar sidaad u aragtaa barnaamijka walaalo maadaama Denmarkna ka wadid adigu horta aad baan idin salaamayaa adiga iyo manuuriddinba iyo dhammaanba maragta shaqaalaha Somali Cable aad baan idin salaamayaa Kausar marka wad walaalo waxaan doonayaa marka programkan goolfiida anigoo meel shira ku sii socda ayay manuuriddin soo wacday waxay igu tiri waxaan doonayaa programka noocaas inaad ka hadasho waxaan idin walaalay waan yara galiyay runtii programka in yara culisiyaan u qaatay laakiin nasiib wanaag ilaah subxaanahu wa tacaala uu igu guuleeyay waa program aad u qiimo badan taabanayana maaragtay qoysaska Soomaaliyeed taasu aanu arkay in programo fara badan maaragtay ay qolalka maaragtay dacwada ka socdaan sida maaragtay maxaa barnaamijka la yiraahdo qiimeynta nolosha qoyska aanu leenahay waxaanu leenahay programka raalliyada aanu leenahay waxaan leenahay programka la yiraahdo isaguna maxaa soo maray masayr intaba qoysaska la xidhiidhan marka laga tago isku filan oo imunisi sheegto iyo maaragtay hantaagu ha gaaro heer sare oo labada umudoodii ay maaragtay labadaba leedahay haddana saddexdan program waxay dhamaan saddex program oo maanta sabiriyada aan uga hadlaya marka waxaan u arkay markaas in wiilasha Soomaaliyeed ee maaragtay xaasas kale waxaa jira wiilal badan oo mas-uuliyiin oo sharaf badan heerahooda ku filan oo xaasaskooda ku filan laakiin markaa la maalinisa uu qabaa aanay nolosha la fahmin ama waxa jacaylkaleda aanay la fahmin saa daraaddeed waxa weyn si aan maratay wiilashaas qosasata awgeed ayaa waxdaada ka sheekaya sataan soo fahamtay sidabaad sigaaga u fahmi kartaa sida qalbigiisa uga fadasakta maaragtay aad uga fadasakta meel aad degto oo aanad waligaa ka bixin cilikaa saari karin saabta uu dhigmaa waana program aad u qiimo badan aadna bulshadu caalamku u maaragtay ay u xiiseeyaan aniguna aan runtii maka jeclahay aad u jeclahay
أدي أدب كوسر أكو جمهد عليه واحد دوني سؤال كلام كويدي أنت إمك هو يصوم على هذا فربنا حاله مركان صار في فيسبوك أنت صوك منان وقف أضمر صوم على هذا بعنتي كومهد عليه والكوسر والجبر ما شاء الله يا برامج كنا دقيستا قرر كنا كده دقيستا حاجة يدين مارك إسكندرين في أنكار الله مركان شيء غرنتي مسجد فربنا بكون صار دعي بالأدوق إمك هذا مركان يعني لما دقف مركان كلا تجا وأركته هو يا مركان كلا تجا مرة دمر كلا تجا دمر واحد ترى رجوا ذكر شيء غو حعاية يا رجوا يكونوا دمر كود وح كشيء غو هذا يعني نرش يصور دمر اللي عشرات دينا ما يقوضن ولايين أنت إلا وين حمانت أنت حمانت حكى أنا عروبة كبيرة أنت كورنا هداد بالمركا يعني مدع البرامج كانوا يهاي عين كاي يعني قف مركا لما هو كلا تجان قفل بق أنت وناقصين ذا كشيء بقص هداد أنت حمك شيء قلت مركا سلام معنا هاجي عروب تعبود أما على ما هو كشيء قو هو دود وحلا الوح فائدة وكجارية مثلته مركا أدو مركا برامج كان سود يسوين بدل كل جلستين ما لقيا بدو مر فر بدل يرك فر بدل وحمان أنت بدل أديكسين شر مركا لبقف كلا تجان إن الشيء كذا مركا مقل أما مدع على مقل البرامج كا إيش كده يعني عادي وحمان تي لما هو ذا كشيء بيترن لبدر دمبا أو كو وح في عالم كا شيغان ودي نورشي اوغادين معلومه انه اوغادين ها ان فرسامبل اد وحاتمان اسمها مدرسه لحنتي ما موبه صح برنامج كابينه تفرني وحان كفر فرطاي ان عنيك ام سعيد حان اه عنيك لفرك سنجل مام بان حي صح ان وحا وين هويد الصوماليه اني فهمتو هدي لا كلا تبو وا قدر لما قف قدرك انت له قلت كلام دود جوق يعني خاص اهانيا هدي قدرك دمادو كاما كاما كما مضمى عروسة أبوهدنا العيرو مروا بشرفي أمام بوهام ذيهاي وعروسة قيمها بدل تعيش أبوهد هو إن أبوها روح أكو أتبع إن أنا هو يدي أي نرش فورة قصدان ووقت وقت يرى كمل أدارتي صح إيه كعيل كيسا أحي إن أنا وحبك الشيقي وأبويا عروسة اللي فتب كتاهاي كمل كيلا تب كتاهاي ولي أولاد مرت وونا توكي أباه ويدا عاي أما دي ويدا أباه عايتي أقص علي وحلا بحي شهده ويا محاسو خلي waxaan aan la xilago waan toobo rag iyo dumar ba waan arud wax wanaagsan la baro waan aabaa heshiis la ahaado abu waan hooyada heshiis la ahaado haddii calaf ki dhamaado nolosha may dhamaan wax ka qiimo badan baa yaalo awlaad baa taala sida daraadeed marka waxaan jira maaragtay xataa oo programkan oo qiimo weyn u yeelay dad badan hadlo badan inaan waxaan aad u qiimeeyaa maaragtay iga soo america een nagala soo xiday oo ka dhigay talka programka waxay tii saddex bilood ka hor baan odaygeeyga ka saaray guriga warqadii baan sugeeyay inaan kala tagno programka dhabeen habeenada kamid dhageysatay marka qaabka looga sameeyay qalbiga ninkaada aad looga sameeyay samaraxay een aad u dhageyso ayaan ka wada hadlaynay oo nabla isla qaada dhigaynay mujtamaacina aad u qiimo badan baa ay soo baxday gala qayb qaadato marka inaad waxa jiraab tii baan ayaan ka faa'iideystay tabaadna waxay tiri waxaan een odaygeeyga ma subxii balamiyay bay soo qala maqan hoos beeroodna qala dhex barako saasan bay tii waxaan doonayna ku aqsimo sida bay inaan kii ku aqsintay meel special ay keysay oo gurigi faraawsi daadisay gurigi dadashay waxay ku tiri markii cashadii la cunay walaal waxaan doonayaa wixii dhacayba inaad isaa maxdooda cashido gurigeena inaan nagu dhisano waxay tiri wallahi wuu ooyibay tii labada dhacdood ku ooyibay tii wuxuu dhawl baxaa sayid ahayd waan ku jeclaa adunba ay ximeeyay guriga iga saaray saadraad ee gurigi ba kaantay waxa jira maalintii farxad iyo kalgacal ee dadka ay gurigu reesay marka waxa weyn in la xanto hadda rag weyn inaga dhibaato yihiin oo maaragtay intooda badan waxbay guursadeen bayna ku eedeena laakiin rag ku inaga daraayay yar marka soo ku sheego marka dhaxdu u leen yag weyn program ku yeeshan marka lagu qiimeeyo inaan ka wanaagsan lagu qiimeeyo ee masuulka ah sidaa daraadeed waa program aad iyo aad rag iyo dumar ba loo jecel yahay sidaa aadi aad baan kowsar kugu mahadcelinayaa oo yani xaqiiqdii si walba u taabatay meel kasta ka hadashay aad baan walaal horta anigu amaalkaysa aadi aad baan kugu mahadcelinayaa een maxaad kale doonaysaa intaan ka bixin qadka walaalo inaad salaantid een horta mid aan ku darsado waxaan leeyahay uu u furan yahay wiilasha Soomaaliyeed hadii ay maaragtay ee waliba mas'uuliyiinta reeraha la ee jirtaan bilaayeen xaqiiqsa hadii uu nagala qayb qaadanayo waan rabnaa in nagala qayb qaata way ma hayno gabdhaha ku dhakar baashnadii waan jeegi la sugo dadar furunta loo sheego oo ma qasbiyo la iska qayb qaatay bulshada ba iskale waxaan salaamay baba een ugu dambeeyay waxaan salaamay dhammaan hortareer muhaasimuur oo dhabar salaamaya waxa kale oo aan salaamayaa ugu dhawrtiin ku dara fadhida amaalkayta aadan ku salaamayaa wariyasha een Soomaali Cable iyo dhammaan shaqaalaha salaamayaa waxaan salaamayaa hooyaday macaan Maryan Axmed Dabne oo degan Hargeysa iyo walaalahay dhammaan masjid oo cabdi een madaxweyne Macalow Cabdi habreeraha idooyinkay habrudaagahay maamtiyaashii ehelka oo dhan inta magacayga muuqay gabadha qaana iyo dumaashiyaashay iyo carruurtiga dhammaan adeerada idooyinkooda salaamayaa yaa buu
أدبان كو سلامة يا كوسر سيادة وعبدي وحي كاد لسي كوبنهيغن دنمارك وهويوينك صومالية قلق أمهات النور له إمقرار وحسوا قلق قلق ولا على قلق الله يعزك والا أدبان كو سلامة ولا ما صنت ولا على أدبان ما صنت كوسر ولا على الله يعزك والا أدبان كو مهد عليا طبعا كوسر ملك سوي تعبطي وكذا واجه سي إلهي بان أمه هدى علينا يا إيو لبا أم نور الدين أمانتا نقوح الدي يدونا كوسر نقوح الدي أمامه الكيدة الله وضا نقول كسفي عن دعوينك كالوضا حل كان يبانت برامج كان صادر إنه يعني دو مركي رب مركي كالتقان قفل بها أقادو وناقي صومري أو حمانتا لقار أم نور الدين وكوسر دواني برامج كالدبا ما شاء الله تبارك الله خير بدن الله حكسي إن أمالك يساي برغرامكو ماها مركا لك لتقوك ليه نعم مركي بربر قران دحاي إلا سوق حاي دقن كي وسبدلي وارم ee waxa isbedelay wixii aynu dhaqanka u lahayn iyo karakterkeena oo dhanba isbedelay markii halkan la yimi waxay noqon nimi qarbi gaala ah sax waxa laga la kulmay hadana dhaqanka laga la kulmay waay adiga iyo odaygaaga aniga iyo noloshayda cid kasto oo ehela dhiba dhex marta bana aadamku way u abuuran yihiin laakiin tafaahum baa la rabaa markii reerkii dhibi ka dhacdo waxa programkan anigu aan ugu fikiray markii dhibi dhacdo ee maanta xumaan dhacdo inaad booliis u yeedho xal maaha sax inaad iska tagto xal maaha naxam inuu dibada u baxo xal maaha ina caruurtaadi hooyo aabo waayaan xal maaha dabcan hadii ilaahay samada ka ogolaado way dhacaysaa subxaanahu wa ta'aala laakiin wa inaad sarfeefta yaani ogaata toray garaysa juhdi ku bixisa sidii aad u fahmi lahayd qofka nolosha kula wadaagay qofka nolosha kula wadaagay waa inaad fahantaa waxaan amaalay u keenay hablo badan ba feedback soo celiyay oo ragooda afka u taagi jiray kuwa intay mustaqbiyey sameeyeen gaalo hiil ka dhigto booliis u yeedhay inamada oo kale sidaas oo kale ma aha hablaha oo kaliya iyaguba waa inay sameeystaan xilahay gibaatay qalbiga xumaha ka saar macnaha wuxuu yahay u xambaarsan yahay inaga aan isureyn aynu eegno sida aynu u noolaan karno sida aynu isu fahmi karno sida aynu reer wanaagsan u dhaqan karno marka imka macalihiis waxa weeyaan mar walba qof marka labada lamaane ama wada joogan ama ay kala tagaan inaanu xumaan yaani marka qofna xumaan hadii hadda wax dhacaan waa inaad heshaa sideed xal ku heli lahayd wanaagi weyna doonta weyna juhdi bixisa haday maanta wax dhacaan oo laga heshiyo waad aragtay wiil iyo gabadhba waa la goohdaa oo qofku yacni uu xasuustaa dhibka waxaanu ka hadlaynaa dhibka joojiyo xumaha qalbiga ka saar aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya bal aan ku soo noqono dirto telefoonadii baa soo galay barnaamijku waa barnaamij dheer laakiin waxaan doonaa inta badan facebook aan ku kala qaadano macluumaadkeena aan telefoonada sii deyno insha allahu tacala straight away halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وانكم سلامة يا ولد مقع عاجي مش تكاد ليست ما شاء الله ولا شيء أمالك يسوى انكم سلامة يا مقع عاجي واشي بلدي يا روحان كهلا يا جرماني ان مقع عاجي كلا نوو مع عبد الرحمن جرماني آدبا نديك يوم نور الدين بولا ليدي السلامة يا آدبا نهي بكم سلامة يا ولد ما لايك تاكم سلامة ما حد برامج غير لقى يبقى عمل ما انت ولد اكتح يعني وحلقة هذا اللي لابد قف ee wada jooga ama kala tagay rag iyo dumar ka markay kala tagaan in xumaan la qof walba kala xumaan ka sheedin oo qof walba inta yani la joogo qofka aad buu ka maqan yahay la joogo xumaanta la iska daayo oo wanaag la sheego madaa meeshii cishardi gashay oo nool la joogtay oo aaba aha oo caruurti joogto saad aragta walaal ma sha Allah tabaraka Allah walaal wad ku mahadsantay su'aasha aad i weydiisay aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta adigu amaalkaysa programkaagi ma sha Allah iyo walaashii uma nuradiin aan aad u jecelayna in kala qayb qaadanayo walaal faraax kulli hablihii igoo horeeyay baa dhameeyay programka oo waa program aan ma aragtay la dhacmay oo aad u cajiiba kaliya waxa farxad ku gelinayaba ma aragtay magaciisa xilahaagii baan ahay qalbiga xumaha ka saar taasaba walaal cajiiba labada qof ee wada jooga inay ma aragtay wanaag ay ku wada noolaadaan oo ma aragtay qof walba qofka kale in gabadha haddii qalad leedahay ay qaladkeedii garato ay sawjkeeda ka raali geliso maasha allah tabaarakallah haddii la kala tagana idinkaaba walaala dhameeyay fikraddiina idin ku raacsanahay inaan la fiicilsamin oo la isxumaynin oo ma aragtay awlaad baa meesha taalla wax qaaliya yaala gabadhuna intay ninka wanaagsan karta ay wanaajiso wiilka laftarkiisuna uu wanaajiyo maasha allah tabaarakallah adbana walaalo ugu faraxsanay waanan idin salaamaya qurxey adban kuu salaamaya aniguna hibo um cabdiraxmaan oo ka soo hadlaysay jeelmari jazaakalla alf khayr ukhti lillah si fiican baad ugu dhawaajisay uu barnaamijkuna khadku insha allahu tacala kuu soo gala waad mahadsantay walaalo um nuruddiin yacni horta magac waa magac mar walba magacyo cajiib aad la timaada qurux badan iyo fikrado aad u fiican taana kugu mahadcelinay amaal ahaan oo iga ahayn yacni mujaamilad ama wax yacni aan iska lahay laakiin daba ilaahay ku barakeeyo qalbigaaga ha nuuro walaalo xilkaagi baan ahay xuma qalbigaa ka saar xilahaagi baan ahay qalbiga xumaha ka saar yacni waa cajiib xilahaagi baan ahay qalbiga xumaha ka saar
يعني قفنا هرت قفكو جعلين وحمام قادم في يعني لكن واحد شرت انت بدن مركز دتكو كلا تغان اما رج دمر كلا تغان دباطير او دحدعدي او هويدي خوغو تابتي اني غبدي عيتنتو نينكي عيدو اما نينكي حمان يره غبدو كسميس اما بحيتان كاي بعد بدو صارت اما شندا او قاطي انه اسم حمانتي كشي او غدا غبدو عين كاسي جرت اصحابتي سو غشيكي حمان اي غبدينا ساس لا دمر كاصحابتي دا او غشيكيس او رنتي لبدو ميدكودنا اي رخه كفايده حمان مويانه كلا امالي لكن مركز سو صارت برامج كان دد بدن با كل ودق ديم كشيغي انت شيكت كوسر تبون باكو سو نوقدي غبدي ما كشيكينس دينكد انت سارت اندر قروح يا عشد و سميساي اي ونينكي با اويي فكرته فكرته ادو فيعوان ساد ماركا ادو بل دباتي اما لي حقيق سلبلاد ويان بروجرام كنينكو كبلادين صح انا وخا نغ سو هويدا 3000 او حبلود ما شاء الله يا يا ان كبدن ما ها 3000 او كليه لكن يعني يعني ملايين بروبلم كانو كيناي ان اركاي يو وايا رغنمدانو هله waxay tahay dhaqankii ba tigay anagu kama hadlayo marka la kala tago kaliya gabadh yar ba halkan timi nin ba qaba markuu ninku qaba hooyadeed ba wadankii kala soo hadlaysa hooyadeed situation kan ma ogaa hooyoyinkii hore dhaqan waxay u lahaan jireen inaani gabadhooda dhibaato la saari jirin sahih ilaahay ay xaqiiqada ogtay hatta ogtay xaqiiqada hooyadu dib ma saari jirin ama way dar jirtay haddana ba la soo hadlaya aruur yar ba haysataa ninku reerkiisa isaga ka masuula reerku meel bay degan yihiin hooya soo hadlaysa waxay leedahay hooyo inankiini ba waxaan u baahan ma garanaysa walaalaha ba waxaan doonaya hooyadu ma fahansana dhibaatooyinka halkan taala nin ba reerki ka masuula soomaad fahmin waxa weeyaan dibku wuxuu yahay halkaas a problem ka imanaya inantii message bay hooyadeedu soo dirtay tausan isba laga raba ay walaashay walaalkeed ku kofar gareeyso halka waxa ku baabay reerki dib ba reerki dhex maray oo dibka saar heerkii dhaxmaray waxa kale oo aanu ku keenay laba qof ba kala tagaya cadaw ba kala helaya qofba meel bu godoon ku yahay xataa iyagoo is qaba qof walba caloosha wax ku haya way qalbiga xumaha laga saara aad yar way channel isla doona way wanaag la keenaa waa in reerka nool ee wiilka iyo gabadha cid kasta ay iska xigaan way inaana gacan saddexa soo gelin haday hooyaday tahay hooyaday sabareed ba kanu reer kalaan leeyahay sax reer reer looba rogo waaro maad garan dadkii dhulkeenii jooga telefoon bay soo diraan reerka situation kiisii mooga halkaas ay inankii inantii isku qabsadaan inanku xaq u xulay inantu xaq u leedahay in laga wada tashado caruurtii maanta haday caruurtaydi aanu kala tagno telefoon baa soo galay nuur dir adba kugu leeyahay sidoo kale halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh iga gaay walaal markii hiboy wad maatsan wad ku soo noqotay miya waan ku soo noqday walaal markaa waxaan doonayaa kaliya inaan ku iraahdo in macaaney yaani kelmadda magacu oo kaliya ta ayaba maarayso qofka aadanka walaal qancinaysa masha Allah tabaarakallah waana dhamaystay walaal munuuradina waan salaamayaa adigana waan ku salaamayaa Allah yaciisa kibay walaal uu Cabdiraxmaan aad baan kugu mahadcelinayaa mar labaad aan ku soo noqotay oo kelmadda magacii yaani barnaamijka aad iyo aad ku wajigay oo munuuradina waa runta waxa reerka family-ga markay soo dhixgalaan labadii qoys wax laga yaabo reerka bin reerka sii kiciyaan halka ka hanagaaj way dhacday qosoyin farbado baan sheekooyinka aanu ka hadalnay ee weera dhacday waxaad arkaysaa ama family-ga dum ee ninka oo soo hadlayo oo gabadhii ku kicinay arki ama ki kale marka subhanallahu halo salaam aleekum halo salaam aleekum wa aleekum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh wal magacaagi ma shaqad leesid walaal umu jamal balay raxsan dadan ka faalaya umu jamal ya london aad baan ku soo dhaweynay walaal maxaad barnaamijka kala qayb qaadan umu jamal wal khair allah kusiiyo maamalkii soo waan ku salaamay adiga inaad ku fadhiday ku martida inantii diga la qayb gelisay markii hore taleefanka sax walaalow problem yar baa jira dadka horta ina wax la yidhi hadal badan haanimo bulshada la yidhi si fiican marka waxa weeye walaalow horta dadkeenu problem badan bay qabaan oo wadan kale ka soo guurnay diinteena ma ma joogna meel diinteena ya qurban joogna si fiican marka muhiimad waxa weeyaan dadka isqabayn isfahmaan weeyaan oo la kala dambeeyo diintii lagu dhaqmo naxam oo sidii hooyadii aabuhu dadku soo koriyeen ee lagu dhaqo laakiin deen isma heliyo la isma dhalaalaynimo waaru la isma dhalo si fiican marka waxa weeyaan walaalada ilaahay inuu sahlo ilaahayna la garabto duco ma soo dhex soo duceynaynaa aamiin aamiin walaalow mujamaale laakiin barnaamijka magaciisa ka warran xila ma ka baxday hibo umu jamal way ka baxday la nabi ka soo adleysay aad baan kugu mahadcelinayaa sida qurxooda barnaamijka kala soo qayb qaadatay umu nuruddin waxaan wadnay labada lamaane iyagoo si fiican isugu fiican dhanka family-ga ba inta badan laga ataaga ama ninka ha noqoto ama xagga gabadha ha noqoto may waxaan waxaan ka hadlay walaal magaca sidaan ku bixinay noloshaanu darisnaa waxa ta waydi waye magaca saad u bixisay magacan qurxooda badan saad u soo xushay aad baan ugu xitaa ama uga helay ha magacan waxaan u soo xulnay waxaad arkaysaa dibka meesha yaala inan reerkeedii jacel
لكن تلادي آنهين أكون في يسكو دعي نعم ومارين كاري لا نلوشي وي حبلها قاركود وحيو هايستان خاق يدو مر علنا ماها نبادنا ماها حالة دونا سيدا ماها سفيا وفقا آدلا نوشا هاي وين أدنا فيا مال باوهرتا وارو مركا آنوغو غورسان ايو كومي تلقل ايهان درن بيرسان تيجينو نينكا غورسان ايه سحيا هاي وارو وين أد بوصة تيفيا نغتيف لبادا بحيستا لكن وين تناك سوحدا أما قبرك سوحدا تراي يو بيس إن أد غير كاغ بسر كولا نولاتو رقا وح بدن بالاقة بدل كرا وي. لكن دو مركو حبلا بادانو دبعا ظلماني ويتران إن أما بادانو ظلماني ويتران لكن أنا ما قاعد وحنا صاحنا، أنتي بوليس لا ديكسن لها، أنتي قربك لا وحلا دونا لها، أنتي ميل كري اللي جفكر لها، إن حماها قلبك لا جسعره، ونولس اللي واجهه، ورون تلاي سوشيكو، ولاي سوهر فريستو، ولاي هذا فاميلي قد بتاعه وعني جاي عديك. Not brothers, sisters, كنت يلا صاحب لنا يوحي ويدستان. أدم كوجم هذين يوم نور الدين خد كتليفونه ونقول إن شاء الله تعالى. حلو السلام عليكم. حلو. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والمقعة. ما شاء الله تبارك الله. هاي مقعة ولا؟ والله المقعة جيت هوي قبل أم هنا اللي راح دانا هاي. أم هنا. إيه وحنا كارلوس هم اللي يا لندن. لندن بتشوف تاي أم هنا قد ما كوسو دواني أول معاني برامج كدور كوين كي وحترك بمشاهد كنت تاي تي في عالم جاس صومالي كابل ومن نور الدين بيلا تشوف تي كوسرة تليفون كي قلقي بقاطعتي ما أنت برامج كم كار لي نوشوها ولا بدو غفلت كلا تجار رجع دمر با إن متكود نقف كلا عي يف ما كشيء ولا بدو دبا عورت لحتى الله يونا جفر صومرين أي سكوت مش ميان وقفل بقف كلا ونا كشيء أكتر صادوا أنت برامج كم حد كده رهدي فكرية أم هنا أعيد بالله من سنة العبين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولا لمعاني وحنا أركا برنامج كل هاي برنامج آدي آدي مهم أبو عبد الشلة. نعم. قيمة بدلنا قعنا جاية ده جاية ده بابا أوله. سفيعة. واحد بدلنا بدل الكراب بدل مكتوب كلينجا. أها. وانقطع. وش بدل الكراب بس هاي شيء كقعد بدل هي ولا بدل عايز بدل بتكون عايز نعم. أنت كلا يعني مشاكل كذا لنا وكوك أنت. وين؟ تي في جسكنا ناقص ولا المهم سبعة ناقص. تي في جسكنا ناقص. ولا المعنى ناقص هي. وات مركا هي. مركا ما شاء الله تبارك الله أنت ذا عن اللي يقولي لنا خذوا لما كنت عارف أبو الفرايو. إنه كل ده ده ما شاء الله تبارك الله وصل واحد لقون كرا بيرد ده سفيعة يعني وصل كين كرا وأبوري كرا بشرة أنت عن ذات على أحد أما سينجل كأحد أما يعني أولي أنا أصل توبي بإن أي حلو أكادر يعني أما أي فاسدة فاسدة مرا أما أي بوري أما مستحيل أي كوك صار نعم كوك كين كرا إيش كل عارضة تبغى تسوي ريح ترى إيش ولا تقول كل تعليم بيوصل ترى ولا المعنى وان قرتي وإيش كلام كتر سوى العلو والله ما شاء الله تبارك الله والله يا صديقي تيجي وريت بعض لما يسوون لما يستفسر على قول إنت هسيا إن عن كدر لها ولا شيء من يردين أدي أذن السلام يا إن أريد أو أنا الكيس أنا وحنا يا ما شاء الله تبارك الله أدي أذن السلام يا لما شقالها سومالي أنا أقول أدبر السلام إنه أول على الوضع ما هتصنت الصدق وروح تبدل المهنة هذا قرص وقائب قشير تعزم حد المهنة وكاد ليس لندن أدبر وهم عدلين هذا بروح الودني أما لي أنا ما دوني إنه سكر وكذا برنامج وكما حد لي مركان لا هي هو يذا يفهم لك صح وحن كوذا تفرس وحوي وفهم لك إنه يفهمان سفيعا oo sunnaha iyo diinta islaamka la iskula noqdo hadii gurigaagu qurux badan yahay cid walba wax way ka helaysa naxam ood wada joogtaan caruurtaada aba haysto ood nuurayso cid wax ka waayaysa ba jirto laakiin haday caruurtaada aba waayaan hadii problem kugu dhaco hadii aad maartay dambi iyo dhibaato problem aad ku jirto cidna waxba ka helmayso marka faamiliyada afrika jooga aad baan ugu mahadnaqay dad wanaagsan laakiin dibkan aynu la noolahay ma uga waxaan oran lahaa cid kasta respect halasi iyo horta reeraha dhisan oo maartay xuquuqal hanu noqdo xaaladahooda waxaan taa u leeyahay hablo badan baa ila hadla oo igu yidhaahda faamiligayagii baa dhaqaale soo waydiistay waa inaan qasab ku helaa
إنه كنا تلو كله وحلي عرورة إن فارسة مستقبل بينه لنا هاي هرت إنه قاموا حنقولنا حقنا ويولي نعم تاسنا وهم تكلوا وارم قبل دي ميل بس سوت عن سحلة هدي لواي وين عندك عقة هل كارير عيد دك بدن كم نال با إلى سوا الله إذا هذا كريس كارير كي يجوا بربر بري فهم لقي قاعد كده بي هذا وحنا كل في كلام وحنا نقف كي أود كل الخصبي آه. نعم بقول الله بلاد أكله وحي يقال حد لانت أنا وحنا كله هذا واللايف تد سوا حد لا وحينا نيجو تري ويجي يقدم بي نين كي جاي أنا كوقف إنك مليه إن ما دو ما خل دمان لا تبي خل دمان بان ليه ويلي قبل با تدكو ما سن فره إن قف قصة لكن هبله واحد إن باي شيء قصي معنى لو تحت إن كي يجي أو إيه ونعكسه ما شاء الله أيان كبر شيطان كديك حق بدناي بوليس بانو ويا رسم بلو حتى الوحبار دعي يعني كي لحسن نضاد أيان وما تا أيو مارتي أنا كوك لما قلنا بوليس لو ويا وايو قلبي جيبا شباي هذا بنكون من عن تلفون كأجل مرة بعد إنك استوى الله سبحانه وتعالى إذا قفل وسعي يسوم صلاة كلا هلا السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والمرة عاد مش هتكاد ليس بخير الله قصي ولا على المرة هاي الدقيقة اللي راح نكسر هلا يا نوروي دقيقة يا نوروي أذ بنكون سودوين ولا على الدقيقة يا نوروي محد برامج كلا قيد قادم خير الله قصي أما الكيسر ولا الآد بانكو سلامة يا برنامج كذا قرح بدن إنه كان طب الله يعزك ولا الله أنا بانكو سلامة يا سقرح بدن هي نور الدين آد ومن نور الدين آد بانو سلامة يا إذا كنت يا وش كذا ما تقول رسب لكن برنامج كذا آد بانو كعلى هاي هذا ما تقول رسمها وش كذا لكن برامج فراس الدحيح اللي جلقة قاعدة طيب بوجه الرجال تذكر تاني أركان ما أنتنا تعال درادس بمسوي علي صادو أركان وقول أركان من نور الدين هي ولا الله محاط قدر البرامج كذا دقاي ما شاء الله تبارك الله هرت برنامج كان شلها يجيب قلب جحمها كسر أدبنا على البرنامج اللي جيسته وانجسته أرنتي أنا أدب وخد رنا هاي ما شاء الله محد كفاية دينك أتكون حد ندي قاي وأنا برنامج كذا أدب وحتر كأولى يعني بلشت أنا وين جيسته ضد بدن وعائلة خلينا اسم أم نور الدين وحلا ما شاء الله الله يعيشك وعيدتك وحلا يرعى هذا الكنا لك لا أورن أبكي لا هنا لك لا بريو الله يعزك وارو تا وراح زي قد بنوك على كذا دتك او قنع سدا ولا هذا الشوق ما شاء الله هاي تلوين كذا ما شاء الله تبارك الله وتلوين وحكو ترى ان كله ان كله ركفت مدقاي ادق محاسباتي مسوحتي هويوينك كلود نول عروت هايستا ما ولا الحاسب انا ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله وحن جلال لحاج لو ما انتم نلصوا هذا اسمه كقاط برامج قيد مدام دتك ودا جوغان ويسنوا دوانيه قال الدمر كي وسمينا رق اوغادان رق انت بدن ما جلا وحي الدمر مركز حمام بيكون تلماما روح بي ولا ما سميان بيرا لكن ما انت هو سوماليد او سو الفتي فكره في عن وتر نينكا حديد كلا تقتان سو باو كلا تقتان ولغا يلا حمانه كشيغني وانا كشيغ واي عورتي با جوقته او كدخليس حمانتاس ما فكر دار وار ده ولا على لبده قفي انه لنصو وضقات يعني واحد حمان اسك شيغان بماها لكن واحد جرب عادي اوتاي اني حمان كشيغان قاع حتى اسك جوغا اسك شيغا وعاده مسك برن ضعيفني اما صاحبك كغرودايه اما ضعيفني ما كغرودايس نكاغي واخا كشيغتي اما حاسه واخا كشيغت وين دحد بقلال لكن مك واحد ولا على شيطانك وين قفك وحرفي عن مركو هره انو ايغو ولاغي اي ددكن اسلا سو مرين ما شاء الله وحمانت اللي اسكت داي هلكا وانا هلكا قرح ولاقي مركاد اكتر حمانت واد اللاوسة كان باتكو اللاوسة لكن اتب حمانت يوكل يسوى قابطو شايدان كنا بين عقل وقاقة في شاكينا يا وكسيب بوحنا يا وكسيب بوحنا يا ما شاء الله ادي ضحك المركا ما شاء الله مالك انت ادي ام نور الدين بوحنا بالله ما شاء الله برنامج دينا ادبان على يعني وحد تهين يعني قوم الى الان ناس تعرفون ملينا يا ما شاء الله ريرا سيده لو دجيه يا سيده برنامجينا يا ما شاء الله تبارك الله الله يعزك ولا على ادغ الى هي قبدي ادغ وكله ان ديقه او نغ سو غراخ اساس نور ديقه كون ما دعلنا وحن كن نقن ام نور الدين ما كابتري رغ با جرى اما دمر با جرى لا سو كلفو او وحينا اودي كلين ربينا سمي اما لعق لا سو ويديو انا واحد ان شاء الله يكلف الله نفسا الا وسع قفكو هدول اودي كلا وحين اسكو قصبه وا قلق ورير وبور برو وحا كان وحي هدارد هين دا قصب ما هين لا دون لكن دد با انت بدن وحا جعل خد كلا جرا لي منور الدين يعني خد كلا ان شاء الله تعالى هلا السلام عليكم السلام عليكم وانكو سلام يا ول مقعه خير الله اكسي هكا توقتانا السلام عليكم واد كو جرت خدك ولا وانكو مقلي عليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته مقعه مش اتكاد لي ولا له هاي سمادي كل هل كانت تشوكتا هوية صوماليه دي؟ لندن وانكو سوى دوين يا ولا علي هوية صوماليه محاد برامش كي قلق قيب قابل نهدد لسعته ولا علي
أو عن كارس خد هذا محاين كم يبقى هاي قبلها يا عاوز من الرزين أو الله يعزك ها ما شاء الله أنا بين تكمل خد خاطر أن ده هو ما حسنت هنا ده ما شاء الله قدام شيء بيع الخفي وعاوز ساعة نقول لهم هو يسوع مالد محيك هو عاوز من الرزين ولا على منو تعبان كتير الله ما حسن أو حيبة عاوز ساعة مرة يقول عليه محاكو دعي ها ما شاء الله ها إذا يقو ها أهد ما شاء الله هو أنا أكواليسي ها والله هو حجيبه فرحة إلهي أكو بركي ولا على محاطك لأورا لدول الخير الله أكسية لايف مع هاي لايف فات كجرت أولا هاي معاني لايف فات هاي ها ما شاء الله في أجيابي عاوسي والله ما شاء الله حاربين أنا الله يجسديس يقو عاوسي ما أنت إنت سومود مخلصة ما شاء الله وكله وما سنت هاي بقول كيف بقول أنا تهاي قف مضم إلا في البلاد في آخر الميلاد أنا تعلها وزياري ما شاء الله تبارك الله إلهي أكو حفظ ولا ردنا هو يسوى ماليات إلهي أنا أكو بركة وحنا أكو فرحة يعني الشخصية دار لها دي قوة دار لها هاي التلفون كنت أسواق بس أطيع أتير دباتها يقول لأنه بضم بعد دباته وضع قرصدة وش أصيبتان لكن واحد تقف إذا نوح حتى وانا أقول وصمي مقرتان وقفكم كورونا وحبات قبطة وادي عاوسي تانكي وانت اللي بصلاة ذانا وين دفرنا وحا صوي مسكيرة لنا متشعين لكن واحد هو يسوى ماليات وقرتي إن دباتة صومرتي دباتة دي قفكي كسارين أم هاد علنيسة بارك الله فيك أنا وابا كنت لابا للذهبة أدبن أم هاد علنيسة لما نردون وعلا أمالي حبلها صومالية سيدة مودي سأل معها رقا فرهينو ديريا هرت مانتا أوي رقا الدوية دايقة داوانيشن تغارق وحن فرهينو ديريا هذا يدومرك أوقايين إني قيد دبدي فلسطان وحنتان حبلوا يكبحين وحا وارو مانتا كونفرنسيال لفوري حانتا لقا تقي ما شاء الله قبيالة لقا تقي قولك إلهي قرآنك لقى برتو أكتف نما ينرى لقى كيانو نعم. هدف يهمل لقى ياري لقى ياشي برقرامي ذا ساك بحا ما أنت وحنا بحنا عشرة أنه إلهي وتشجي سمو يوانا تشج كرينين عندنا وتواني فور أورس كأيو سعدا وحنا نكون بحنا سيدا رعلي الله نقدو سيدا نك هاجلو فهمو سيدا عرورته سيدا الله صبر هذا وحقوق عن سيدا حاسد نما ذا لوجة تجو سيدا ظل مجا لوجة تجو حاسد نما سنصور هذا القادم برامش كنور تخمر كروح قص على سنابة لكن متكلم كده جندنا مثلاً كده درنا سنا ماي كده درنا كاسينو ديننا وحويان دوما رجع وحلقة يا بيني إذا أنت ستحكون قبل هذا خد صوت قال لي محيك وضح هذا وحيك وضح هذا وأين أتقوليه ما أنت يجو قري جودة شو كتوم وريجين ودير حدا أيه حلقة قرآنك كبرتها وما رتى أي حن حنتي كتكتي والعروت تدي وحبرتي وإن قري جدي نظيف سي والديزاين كوسا ما يسي وردق عليه أي حاجة تسيني سي وأورجانيز كراي سي guriga aad hagaajisato safe-kaaga iyo noloshaada aad maartay mas'uul ka tahay shakhsi aad noqoto qofka bani'aadamka aad nolosha la wadaagtay ama eheladaada haado ama jaarkaaga haado ama ninkaaga haado ama caruurtaada mas'uul ka tahay haade adduunyada wariye sheek baa ka hada waqtiga uu istaba socdaa geedi iyo geeri midun baa lagu kala tagaya inaad nolosha waxa lagu abuuray aad garato oo aad meel uu ka gasho waajib aad leedahay waa inaad xuquuq qabataa adduunyada ma aha inaad iska noolaato hadii jaarkaagu kaaga daydaan sunnaha adigoo uu ka muuqdo iyo islaamnimada iyo organisnimada iyo edebta gurigaaga qeylaanta way kugu dayanaya wax tar iyo waajib aad samaysaa haddaad qof ninkaagi oo isfahmi weydeen tidhaahdo aniga tanaasul samaynaya let me talk halkan miiskan soo fadhiiso aan anigu tanaasulo adduunyada tijaaba maya waxaan kaaga wadaa brogaraamka waxaan usay tijaaba la qaada kul bii inuu qofkii fikiro ilaa qalbiga nolosha waa la kala samaysaay uu yiraahdo aniguna tanaasul baan sameeyey from now on waxa la wax dhibaato in haysa ma jirto oo reerka halkaa tugada ay wanaag noqdaan
saaxiibadana nolosha waxay u baahan tahay inaad open mind haysato. Waxaa jira amaalay laba bani aadamka maskaxdiisa laba ayaa ku loolama, xumaseeg xumasheeg iyo samasheeg baa la yidhahdaa. Xumasheeg iyo samasheeg, kolba kii aad barbaariso ee aad la noolaato ayuunbaana maaragtay noloshaada ka muuqda. Haddaad negative iyo xumasheeg barbaariso, noloshaada saa unbay noqonaysaa. Haddaan maanta dhibaato kasta intay ninkayga nagu kala dhacday ama adigaba aan tanaasulo oo samasheeg la sheekayso oon ido this is life oon samasheeg barbaariyo, nolol iyo wanaag iyo farxad baad la noolaanaysaa. markaa magacyadan waxaa nagu kaliifay, waxaanu aragno waa arag ku noqonay nolosha hablaha Soomaaliyeed, nolosha qoysaska Soomaaliyeed. yaa u maqan cidina uma maqna. maanta habeen walba 300 baa iisoo feedback iisoo sheega oo noo soo sheego 1,300 inay tafaahumtay, inay dhaqaalaheedii hagaajisatay. inan baa last week igala hadlaysay, afar hablood baa soo baxay oo young generation ah, waxay yidhaahdeen dhaqaale maanu lahayn, wax walba way baabiyeen. waxaan ku baabiyay maanta ninkoodu wuxuu shaqaynayay 10 saacadood. ninka 10 saacadood shaqaynaya ee biilkii laydhkii iyo gaastii iyo wax walba bixinaya ee 1 bin wax meel loo dhigi waayey, maalintii dambe soo fadhiisa wuxuu yidhi maxaa ka shaqaynaya, how many years maa shaqaynaya. aan waxba ka qaban. inantii waxaa la yidhinaa ilaahay ka baqo oo jooji waxaan dhaqaalay dhigtay. maanta waxay tidhi lacag baa noo buuxda baanki. wax makaa baratay sidii dhaqaalihii tafaahumkii samahan hadda isfican buu ula tali raashinkii baxda lagu gurayay baa layidhinaa waa dembiya ilaahay ka baq. alaabtaadaad haysato hagaajiso, oo adigoo sadaqad baxsado wax dhigto wax hagaajiso, dadkii moralkii maanta oo dhan buu ninkii shaqaynaya shilina ma haysto, maxaa ka faa'iida? muxuu dhaamaa kii aan shaqaynayn waxba ma dhaawa. hadaan hoosta reer laga dhaqayn kama hawl baxo, waati Soomaalida oolin jirtay. calaashaan inankuna waa dhigiisa, rag sidaasoo kale ahayna way jiraan. markaa ujeedada guudaan anagu ka wadna waxay tahay in laysla fahmo oo xumaha laga saaro qalbiga oo dad wanaagsan la keeno. waxaa jira hablo iyaguna dhiggooda ahoo ninba haysan like aniga oo kale. hadaan maanta caruurtaydii la go'o waan idhaahdaa ciddan ma lihidin ciddan, waynan soo saaraa dad open mind haysta oo xanuun iyo cuqdad ka maran oo eeda leh oo adeer leh oo saaxiib leh oo ehel leh oo yacnigii maskaxda ka caafimaad qaba oo aanan ku korin aniguunbaa kuu dhintay. no, waxaan leeyahay sii daaya, ilaahay baa idinka dhigay. haddii lagaa tigay, haddii lagaa dhintay, haddii waayo kale keli kaa dhigayba. caruur aan cuqdadaysan had iyo jeer waxaa laynagu caayaa waa hooyo korisi. hooyadu waa ta wax walba soo saarta. ma garanaysaa. markaa in yacnigii wax wanaagsan loo sheego, haddii la kala tago calaf dhammaado, ilmahaagii kaama tegayo. adigu ilmahaaga caafimaadkiisa ka tali. qofku wuu ku xumayn karaa, dhibaataa dhici karta. kama hadlayo qofku yacnigii may. ilmahaaga eeg. ma nuruddiin aan su-aal ku weydiiyo bal ka waran qofku hadduu isagu dumarku inta badan waxay leeyihin dumar idinku wanaagii sameeya, bal ka waran raggu qufdooda iyo kuwa raggu iyo kuwa sidaa hooyooyinka oo kale kuwa mas-uul baa saaran caruurtay dhaleen gabadhii bay yacni ka tageen, ma laga yaabaa raggu bayna iyakuna isxilqaamaan oo iyakuna sidaa dumarku isu xilqaamayaan ay leeyihin wanaagii ka taliya tola, ma laga yaaba aabba Soomaaliyeedna uu ka fakaraya gabadhaadii aad ka tagtay caruurta aad ka tagtay wanaaj oo caayn oo ha u qodin god ha u qodin ha ku ridin oo taan marba marba meesha cusubna ammaanta ku badi oo tii weynadna bahdilaada adduunka ku rid, ma jiraan talo rag saa iyakuna u fikiraya talo soo galaan qololkiino arrimihiina aad ka hadlaysaan iyo qolkina mahadta saalaxmakahadlaamise way is adkaynayaan anugu ninuun baanunbulede maana gabar ka oranaya saa sidaasomay wallaahi dad inama badan baa nala soo hadla oo ka mahad celiya, laakiin ragga inta maanta jooga intooda badan yacnigii reeraha yacnigii waxaad moodaa inay caruurta ka tagaan, laakiin waxa weeyaan way fahmaan marka dambe wax adigu hooyaa tahay saldhigii baa tahay. haddii reerku aqalkan haddaanu sees lahayn ma taagnaanayo. haddaad adigu hagaajiso ilaahay baa kuu hiilinaya, caruurtaadana waad ka heli, isaguna wuu soo rujucay. ilaahay adduunka rag buu uga tegay amaley soo maaha, raggu maaha sida dumarka. maskaxda markay wanaag badan aragto wax badan bay realise garaysaa, ma fahantay? waxba u xasuusan doonaa nafsigaa kuu hiilin ilaahay jacaylkiisa haddaad u samayso ka waran oo isagoo ku xumeeya aad wanaajiso. adigu caruurtaada qof iyo way kala badan yihiin dadkaad haysataa moogti. anigu maanta caruur baan haystaa, haddaana ehelkoodii aqoon yaa khasaare qaba, anigaa khasaare qaba yaa waayna eedadoodii iyo walaalkay aniga way isma abtigoodii eedadood way siman yihiin
adeerkoodi abtigood uu siman yihiin ma kala jacala ma danaynayo qof laakiin waxaad u danaynaysaa dhaqanka wanaagsan waxaad sheegtay maanta aad ugaan hooyo kaliya carruurtaada korsatay tahay aad baan ku faraxsanahay inaad saa horta runtii aad u ogaatid carruurtaada aabood ma la xidhiidhaan anigu carruurtayda aabo ma laha alxamdulilah ha laakiin reerkoodii bay la xidhiidhaan adduunyada waxaan ugu jeclay carruurtayda eedooyinkood iyo adeeradood adduunyada waxa saaran eedooyinkood iyo faamiligooda iyo waxla waxa ure cad kule baan jecla aad iyo aad may adduunka waxaan ka jecla kuwo haddaanan aragaya anigii subxaanallah walaasha iyo eedooyinkood way siman yihiin faamiliga caruurtaydu tahay halkaas shaarac baan ka hadlayaya iyo caruurtayda markay sarkaan sida walaalahays ugu dhegdhegaan beliefme aad baan kugu mahadcelina manuuruddiin daawadayaal weli waxaan ku gudashinaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo tv ga caalamiga kala socotaan somali cable injineer bashiir telefoonada sii daa hadday telefoonna jiraan maalin walba waxaa jira dhibaatooyinkaas wada jiraan waa iska buuxaan halo asalaamu calaykum halo waraxmatullahi wabarakaatu magaca waal khayr allah ku siiya magaca abaay waxaa la yidhaahdaa umulkhayr umulkhayr hakaa joogto umulkhayr khayr allah ku siiya maanta waxaan joogaa norway norway iyo umulkhayr umulkhayr maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal maanta manuuruddiin baa ila joogta khadka telefoonka denmark waxaan ku warasanay kawsar siyaada oo cabdi oo iduna ka hadlaysay maanta arrintan quruxda badan leh maxaad ku darsanayd maasha allah maasha allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa qof xaggareega ku qaadaya waa qofka weherka noo samaysay waa qof qaaliya waa qof aan aad u jecellahay waa ku faraxsannahay araggeeda halkaa kaga hay baanu kuleenahay aqallo badan baad badbaadisay oo hooyooyin badan oo cillo keligood ku nool baad wehel u noqotay oo waxaan kuleeyahay maasha allah ilaahay waxaan uga baryayaa addoon wanaagsan weeyaan ilaahay akhriya adduunka baynu u gargaaro maasha allah maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaa la yidhaahaa iyadu ma ahan qaran baa la yidhaahdaa qof keliya maaha waa adduunyo socotaa waa orobiyahaasi iyo afrika iyo ameerika oda socdaa doontaasi ilaahay dadkiisay wax walba u qabsata aad baan ugu faraxsannahay aad baan u jecelahay wejigeeda inaan arkana aad baan ugu faraxsanahay waana ku salaamayde aad baa kugu mahad celinaysaa walahi bilo waad ka weyseen manuuruddiin jacaylkaaga waa bata manuuruddiin maxaad samayn maasha allah aad iyo aad aad iyo aad maasha allah maasha allah allah ya baarag yaa manuuruddiin aad baan jecelahay aad baan ku jecelahay hooyo ilaahay ha ku jeclaado hooyo macaane hooyooyinka intay keli joogeen cidlo ama caruur la daalaa dhacayay in wehelhelin in talo helin ee calooladay kelin ee waayuhu meel cidlaa ku xidhay inta lasoo qaxay umanuur umanuur way ka baxday khadka aad baan ugu macnaleya hooyada soomaaliyeed ee qayrada wallahi billahi iyo kalgacaylka iyo jacaylka u qabtan umanuuruddiin khadka usoo galay waxay tahay umanuuruddiin keligeed bay ahaan jirtay markaa waan caawiyay insha allahu tacaala ilahay ku caawiya adna halo asalaamu calaykum waan ku salaamay wal magaca halo waad ku jirtaa t v ga somali cable iyo barnaamijkii doorka haweenka si toosa waan ku maqlaynaa halow asalaamu calaykum kusoo dhow barnaamij walaal ya umunadra umunadra min weyn ya umunadra halkaad joogtaa umunadra america america iyo umunadra haye maxaad ku hadlaysaa soomaali english carabic soomaali soomaali okay sii daada waan ku maqlaynaa waal umunadra kusoo dhow barnaamijka maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal khayr allah ku siiyo aan faraxsanahay umanuuruddiin inaa arko barnaamijyadeedana aadan u jeclahay allah ya ciise annaguna waanu ku jecelnay maxaa kale ku dar lahayd intaa waan salaamaya idinka dhan waan salaamaya annaguna waanu ku salaamaynaa umunadra oo ilaahay maraykanka naga soo garaacaysa jazaaka allah khayr ya ukhti hooyadii horan ku noqonaya ee umanuuruddiin caawisay hooyo waxaad keligeeda qof iyadoo keliya maaha waa qaar lamida laakiin qofina soo garaacay kii ugu tusaalaha weynaa buu ahaa keligeed baa ahayd marka way caawisay yani qofka xataa markuu anigu waxa halkaa qusooyin faramad wa xataa manuuruddiin inaan gabadhaa kuku xidha wey yani dadka xataa keligood jooga ee waaweyn in laga warhayo aad buu fiican tahay maha caruurta dhashay inay ku hadlashay inay ku jiraan khadka telefoonka insha allahu tacaala halow halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu magaca waal halkaad joogtaana ma ku jiraa khadka khadka si toosaad ugu jirtaa walaalo tiifigana iska naaqus magaca allahi cizak asalaamu calaykum dhammaantiin waan isalaamayaa amaalkeysa iyo
منوردين ولاشين قاعدة وحن بقاعدين يا ولاشين قيمة هي أخون تلاه كيف كانت دير قلين تابلا سو معيت مقعورة مقعورة بخير الله أقصي قلبي مقعي واحد أم أيوب أختي أم أيوب أنا أبن كوسو دمان يا أم أيوب يبرامج كدور كاوين كانت كنت بتاع محاد قلق يبقاضن لهذا سيدة رنت يعني وحن بقاعدين يا ولاشين قيمة أخوان تلاه كيف كانت دير قلين تابلا سو معيت ما شاء الله هي أدب أمهاتنا ولا شيء لنا. هذا قام. هذا قام. شيء أو سبب لا شيء. أنا وعارف سبب بس سومالية دي. دمانها وينك سومالية؟ وانقدر تقول على. كنت أنا وين في أنا أنا سافر استميت يا سافر. فجأة سومالية قبضنا كبر هني التلفون هذا يكون فريسك واحد قبته. ما أنت أنا أركان. ضدك ضدك عن بقية سنة. يوم عنا كوارث تقوله. أنا أجي أنا بضنا يوتيوب كده جستان إيو تي في. أسف يعني أركان. أنا أبي هذا أمها سنتين إذا كانت في فيجا أنا الكيسة صح خد كيو جدا بيعت أم أيوبي محب كفى هذه سنة سأقوم نور الدين محكو قبضت أتصاوت شعلاتها يا ولا المعاد محاد أم نور الدين طبعا كالتا أي أدلة شخصية أم أيوبة هان يكون قبضت تكون حسوسا نساء أما يكون عاوزة والله waxaan qabtay waxa tahay inaa macna dadka bil aadanka ma aragtay qofka waxa laga yaabaa aniga runtii dadka waxa ahayrta wax aqriyo badanaa daawin jiray TV ga iyo computerada akhrin jiray marka TV ga xataa runtii aniga maanta markii la dhahay ama umurdiina safriisaysa safriisay runtii ayaantan mar hore igu dambeysay oo dadka conference ka iska gala ahay badanaa umurdiina waxa qabtay waxa taablaha Soomaali dhexda u shiratay inay kasoonidooda kor u qaado وقفت واحد جيا بقى واحد مكوا أقرنا يا يمكوا واحد دجاجة الله وش رأي إنه واحد دجاجة الله وش رأي قيمة قيمة بدنهم أرنتي دجاجة إنه واحد بدن أجلان أنا سنة هاي واحد بدن أنا كفاء إنه ولا شيء غير بدن الله في أنت لو سو كل كريم آمين هي ما خاصة صاد أدورنا صاد بسمها أم أيوبي يا ولا على أم أيوبي أدم كوم هاد علنا ولا على واحد خدك وجود بيا برامج كدور كأوين كي وحترك بوش ده ما أنت خدك توس وقصة وقال يتي في عالم قصة ما لك جزاك الله ألف خير أختي وأدم عطسنت هاي أنا صار نقولنا حقة إيو أم نور الدين أم نور الدين أي إن إله سبحانه وتعالى ابن آدم كل حسي ورت عقل ولا على كرتي أقون قرشه يا قلب ونعكسن ضد بضم بمانتك كضاون أي برامج كدور كوين ككل حرا أوتي في العالم قصة مالي كابل هرف ليه إن إم بضم بعد ضم البضل يعني أما حقة فيسبوك كارا هذلان أما واتساب كارا هذلان أما جروب كارا هذلان أما حندون يا إني رو أنا وحقة رجع إن تشانس كوسيو ما دام برامج كانها يعني حلكا جبانها لها جيب لها جيب قلب وحماها كسر رجب ضم بقى دعوني حتى لقي أبوي كتليفون ك دقيسني يا مخد كوسو قلوا هاي أنت بضم دوار كشانس كوه هلاي رجب ما أنت كدعوني ولا إم بضم برامج كده نروح على العمل كيسة مركز ضم روم بعد ويجي بساعة ضم روم بعد الله لحسن سوى دي رجب محد كوسو دري ويدي وما أنت مركز برامج كان أركاني هيدلاين كيسة مقعد سنة تعلم دوانا برامج ما حد يكون سوى خير الله كسيا وحن له هاي qaxbayna ku dhacay oo dib badan bayna soo gaadhay waaye aragnimo badan iyo wax badan oo aynu maartay dhaqan u lahayn baa laga guuray oo qarbi bayna joognaa waxaan leeyahay hal samro oo rag u ragoodi ha ku soo noqdaan salaam waxa uu samraan hablaha oo hadii waqtigu dhamaado la kala taganayaan caruurta laga tagi hal la ogaado baan leeyahay qof iyo maartay qofku way kala badan yihiin hadii xalaf ku dhamaadaan caruurta hal la eegto ragu waa kuwa iyagoo reerkooda haysta kuwa hablaha maartay kale iyo dadka la jaarka ah jilicsan ee eeg jiray waxaan leeyahay rag waa ilaahay baa adduunkan uga tagay ragu qiimahoodi bay leeyihiin qalbiga wanaajiya oo yaani qalbiga uu kaga dhicin boolis baa loo yeedhayay arrinka xalliyo shaydaanka iska naarmaan leh aad iyo aad aniguna waxaan leeyahay aad baan kugu mahadcelinayaa dabcan waxaan ku jirnaa guntiya gabagabadii barnaamijka doorka weynka iyo waxtarka bulshada أنا مركب وار وحنا مهد علنايا إله سبحانه وتعالى لما أنتي بس أرجينا يسمع الكلمة إن شاء الله تعالى نكون قاضي نسيف عن اسمه قال اسمه داونا سرنا هذا اللي وحنا مهد علنايا مرة بعد كأم نور الدين أو يدو أهو يوين كصومالة ذي كهول قلا لندن وح بضن عاوية أم نور الدين أدبر أم مهد علنايا أدبر تكون معنا ورا المعالي وحنا أم مهد علنايا كلا كوسر سياد أو عبدي أو يدور دين مارك نقص أو قراعي أو سوي كذا أنت صي أو يدور هبلها أو ونعكسنا خير كشقي أو ونعكسنا هو يوين كاي الغضة إذا كم إذا أو إن بضمن أنا أقول أمالها شخصية أم هاد علنا كل جزاك الله ألف خير يا أختي وحن أم هاد علنا دمان قبله برامج كي جلسوا قيب قاطي
التلفون قصوا وضجلي كوسو قلوا كوا داونا يا كوا أكفرية يا ما قاعد ما أنت برا مشكلة قصوا حلي اللي يروح الحلقة جبانها حلها جبانها قلب حماها كسر حلها جبانها قلب وحماها كسر وكلمة آدي آدو قيمة بدن وكلمة آدي آدو قيمة بدن وقرح بدن معنا وين سمعنا يسا وقفكي معنا كلمة دقرانا إياه وشعل مركضنية دمر كالتاقان إنه قف البا حمانتي وقفك كغتاقي أما يسكو ماغين أما يكو كالتاقين يسكو فرعين لحصوصا إلا حصوصته إنتي وناقها اللي هو دتشوغي وحمانت لغا سارو تاسنا مدام يعرف ماشا إيمان قاب احتعب رئيسول لالين لان كان درح وناق ويا داد ما انتو نقفك حمانك شيرتد ودع عيديد ودع حكو ترادد وحما كما قادست وحنا أمي ليس أظن بأس دعوعي وحمانت فقصة ونقنسة أدبن كوكو مات عليهم من وردين مرة ثانية أخرى ولا أختي يعني وأنا قوام الكيساء إنت إن شاء الله تعالى برامج كانوا كلا كل مدونة وغيسيس بردين شي غيره قابل إن شاء الله تعالى برامج نحن صوى ذا كريم عن صوى صارو أمال الإرادة وقرش بضن وهو ذا أيان دوسيو قل دون أدو كلاس عندهم تنمام كصومالي كيب إن شاء الله تعالى مشاهدة فاندين وضا حبل صومالي دو لأنك تدون ذا تشوكتان أدبا تكمل علي هاي أمال يا أدبا كوكو مهد عليني أولا أدقا أيان مارتي أدبا كوكو مهد عليني أمال الكيساء waxaan ku leeyahay halka ugu jirta hablaha Soomaaliyeed halka ka sii hay baraarujinta iyo dhirigelinta maamulka maartay ee shaqaalaha ee Soomaali Cable baanu mahad celinaya waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalaha iyo maamulka reer Umahaato Nuur iyo dhamaan hablaha reer Umahaato Nuur ee adduunyada daafaheeda ku kala noor iyo hablaha afka Soomaaliga ku hadlay adduunyada dhan joogan salaamayaa maasha Allah waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin aynu u noqono sunaha iyo maartay kitaabka Ilaahay waxay naga xumaanaya ma jirto aad baan kugu mahadcelin jazaakallahu alfakhir halkaas aan ku gabagabeyna barnaamijkan doorka weynkay waxtarka bulshada waa anigu amalkaysa intan hawada markaa kulmi doona waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh inantii diga la qayb galisay markii hore taleefanka sax mulaalow problem yar baa jira dadka horta ina wax leeyahay hadal badan haanimo bulshada leedii si fiican marka waxa weeyaan walaal horta dadkeenu problem badan bay qabaan oo wadan kale ka soo guurnay diinteena ma ma joogna meel diinteena ya qurban joogna sifican marka muhiimad waxa weeyaan dadka is qabayna is fahmaan weeyaan oo kala dambeeyo diintii lagu dhaqmo naxam oo sidii hooyada iyo aabaha dadku soo koriyeen ee lagu dhaqo laakiin deen isma helay la isma dhalaalay mo waaru isma dhalo sifican marka waxa weeyaan walaalood de ilaahay inuu sahlo ilaahay inaan la garabto duco ma soo de soo duceynaynaa aamiin aamiin walaalo mujamaale laakiin barnaamijka magaciisa ka waran xila ma ka baxday hibo mujamaal way ka baxday la nabi ka soo adleysay aad baan kugu mahadcelin sida qorshaha barnaamijka kala soo qayb qaadatay umunuruddin waxaan wadnay labada lamaane iyagoo si fiican isugu fiican dhanka family-ga ba inta badan laga ataaga ama ninka ha noqoto ama xagga gabadha ha noqoto may waxaan waxaan ka hadlay walaal magaca sidaan ku bixinay noloshaanu dirisnaa waxa ta weydii way magaca saad u bixisay magacan quruxda badan saad u soo xushay aad baan waxta ilo ama uga halay ha magacan waxaan u soo xulnay waxaad arkaysaa dibka meesha yaala inan reerkeedii jacel laakiin taladii aan hayn u confuse ku dhacay oo maareen kari la noloshi hablaha qaarkood waxay u haystaan rag iyo dumar colna maaha nabadna maaha xaaladuna sidaa maaha qofka aad la nooshahay waa inaad naf iyo maalba u hurtaa marka anigu guursanayo kuma tala gelayo handaran percentage inuu ninkaan guursanaya sax yahay waa inaad positive iyo negative labadaba haysataa laakiin waa inta naag ka soo hadha ama gabadh ka soo hadha try your best inaad reerkaaga basar kula noolaato ragga wax badan baa laga bedeli karaa laakiin dumarka habla badan oo dabcan dulmani way jiraan inama badan oo dulmanina way jiraan laakiin anigu magaca waxaan soo xulay intii booliis la adeegsan lahaa intii qarbi kale wax loo doonan lahaa intii meel kale laga fikiri lahaa in xumaha qalbiga laga saaro oo nolosha la waajaho oo runta la isu sheego oo la isla soo hor fadhiisto oo la yiraahdo family-ga dhabtaahi waa aniga iyo adiga not brothers kay sisters kay inta ay la soo hadlaan inay wax weydiistaan aad baan kugu mahadcelinayaa oo Nuruddin khadka telefoonada ugu gelnaa insha Allah ta'ala halo salaam alaykum halo salaam alaykum salaam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wal magaca ma insha Allah tabarakallah hay magaca wala wala magaca idin haweeyay gabad u mahana la yiraahdaan ahay mahana ee waxaan ka halka hadlayaa London London baad joogtaa iyo mahana aad baan ku soo dhawaynayaa wal macaanay barnaamijka doorka weynkii wax tarka bulshada ku jirtaa ee TV-ga caalamiga ah Somali Cable oo Nuruddin bay la joogtay iyo Kawsar telefoonka kala qayb qaadatay maanta barnaamijka ka hadlayna wuxuu ahaa labada qof ay kala tagaan rag iyo dumarba in midkoodna qofka kala cay iyo xumaan ka sheegin oo labadooduba
عروت لحتى الله يونا جفر صومرين أي سكوت مش ميان وقفل بقف كله وأنا كشيء أكتر صادوا أنت برامجكم حد قدر له هذه الفكرية مها أعيد بالله من سمعت العبين من شو رامي هكين الله الرحمن الرحيم ولا لمعاني وحنو أركا برجرام كوئي هاي برجرام آدي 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 مهين أبو أبو شلا نعم قيمة بدلنا قاعدة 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 بابا أوله سيدي عم واحد بدلنا بدل الكرة واحد بدل مكتوب كلين كرة وانقرت وش بدل الكرة بس يتهيسي كالقاع البدل إيا لا البدل عايز بدل بسكو عايز نعم إيه تكالا يعني هي مشاكلات كبحية لنا وكوكين كرة وي تيفي لس كنا قصوا على المهارسة عن مقلحة تي في ذكر ناقص ولا المعنى واو ناقص وكتبال وكتبال هي وقت مركه هي المركه ما شاء الله تبارك الله انت دي ان ولي قلنا لنا كودو ما كان قاعد بو ابو الفرايو انه كودو ده ما شاء الله تبارك الله وكنا واحد نقول كره دي غير بنو سكتي سفيعا اه يعني وش كان كرا وابو الكرا بشده انت ان ايه كلا اهيد اما سنجل كا اهيد اما يعني اولي انا اسو توبيل با الى اي حلول اتكادان هي يعني هي اما اي فاسدة فاسدة مراء اما اي بوري اما مستحيل اي كوك صوم عدد نعم كوك هين كرا ايكو كلا عرادة تبو كوكو اوريري كرا ايكو ولا تبتنا كلا عليهم بوصم كرا ولا المعني وان قرتك وحكا لم كتر اسول عالو والله ما شاء الله تبارك الله والله يصدقين في قهر يتبعنا لما يستقونا مستفتي علي قولي انت هسائية عن قدر لها والله شيء من يريدين آدي أدبان السلامة يا أريد أو أنا الكيسنة وحنكونا يا ما شاء الله تبارك الله آدي أدبان السلامة يا لما شقا لها الثماني كيف أن أدبان السلامة يا أنا أقول أدبان السلامة أنه على الوضع ما هتصنت الصدق ورحدة بدل المهنة آدي قرصة وقائب قشير تازن حيد المهنة وكاد ليسير لندن أدبان أقومات علينا أمالي أرمل أرمل ده مدوني إنه سكر هو كذا برنامج وكما حلا يمركان لا هي هو يدا يفهم لك صح وحن كوضعه تفارس وحوي وفهم لك إنه يفهمان سفيعا أصلنا هي دين الإسلام في الله سكولا نقدو نعم هدي يقول جاكو قروح بدن يعيد والبحوي كاهليسة نعم ودوده شوكتان عرورت هذا أبا هيستو ودنورسو عيد بحكاه وايسة بشرتو نعم لكن هدي عرورت هذا أبا وايان هدي بروبلم كوكو دعو هدي أدمارتي دم بيوني باعتي بروبلمات كوكرتو عدنا وحبك أهل ميسو مركا فاملية ذا أفريكا شوكا أدبان ومغاد وقوم هاد نغيدي ودد ونكسن لكن ديب كان ينولا نولا هاي موقع وحن أرى لها عيد كستا رسبك حالة سيهور ترى راح نسان نعم ومارتي حقوقا لها نون نغضو حالة دي هودة نعم وحن حقوقا تاهو لاي هاي هابلا بضبا إلى حد لا صح ويقول إذا هذا فهم لغيقي با دقالي سوي ديستي وإنا قصبكو هلا وارو إنا كنا تلو كلي وحلي عرورتي إنا فارسة مستقبل بينو لان هاي ورطا إنا قاو حنا قلنا حقنا ويوليه نعم تاسنا ومتك الوارو قبار دي ميل بيس سوتا كسو حالة ده هدي لواي وإنا دقاقة خالكا ريرا عيدة كبادان كوما نال با إلا سوح الله إذا هذا ريسان كرير كيقو بربري فهم لغيقا كدن بيه ده وحينا كلف كلام وحنا نقفك أودي كلام خاص بي. بقول الله بلاد أكله وحي يقال أحد لانت أنا جو حن كله هذا واللايف تد صاحد له وحينا نيجو تري ويجي وجدن بي. نين كي جاي أنا كوقف إنك ملي هي إن ما دو ما خل تمام لا تبي خل تمام بان له ويلي قبل با. تدكوا مصر نفره إن قف قصة لكن هبله واحد إن بعيش يقسم مال لو تحت إن كي يجي أو إيه ونعكسه وما شاء الله أيام كبر. شيطان كان ديك حق بدناي بوليس بان ugu yeero simbal waxay tiri waxba dhacay yaani gi lix sanadood ayaan maanta ayu martay aanu ku kala maqna oo bulis lagu yeero waayo qalbigay ba jabay adban kugu maan aan telefoon ka eegna mar labaad inkastoo ilaah subhanahu wa ta'ala idu qofal bo wasciigiisu mu sameyn kara halo salaam aleekum wa aleekum salaam rahmatullahi wa barakatuh wa aleekum salaam rahmatullahi wa barakatuh wal magacaad mashad ka leesid khair allah ku siiyo walaal magaxay deeqa ila waxan ka soo hadlayaa norway deeqa iyo norway aad baan ku soo dhaweynay walaal deeqa iyo norway maxaad barnaamijkaaga qayb qaadan khair allah ku siiyo amal kaysa walaal aad baan ku salaamayaa barnaamijyada quruxda badan ee noo keento allah yaciisa walaal anoo ku salaamayaa si qurux badan haye nuradiina aad umu nuradiina aad baan u salaamayaa sida runtii aad wajigeeda maanta ay horeysa laakiin programyadeeda aad baan u jecelahay adiga maanta kugu horeysa maaha wajigeeda laakiin barnaamij hore saddex wiil igala qayb qaadatay baa ugu horeeyay dadku urteen ay arkaan maantana jacayl daraadis baa u soo celiyay sawdu aragtana ugu dhareegtana munuridiin haye walaal maxaad ku daray barnaamijka markaad deeqay
ما شاء الله تبارك الله. هرت برنامج كان شلها يجيبها قلب جحمها كسر أدبنا على البرنامج عند جيستو. وانجستو. أرنتي أنا أدو كل رمعي. ما شاء الله. محتى فائدين كات كل حد دقاي. وأنا برنامج كذا أدو وحتر كأولى يعني بلشت أنا وانجد جيستو ضد بدن وعائلة تليني سم أم نور الدين وحلا ما شاء الله الله يعيشك وعيدتك وحلا يرابع. هذا الكنا لك لا أورا نبي لا هنا لك لا بريوك الله يعزك وارمتا أورا أحد يبقى أدبانك على كذا دكا وقن عساس إذا أولا هذا الشوق ما شاء الله تلوين كذا ما شاء الله تبارك الله وتلوين وحكو ترى أنكولا يرى كفتما الدقايا أدوكم حاسبة مسوحتة ويوينك كل ودنو لعروت هايستا ما يولا الحاسبة لي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله وحنش على الله حاجة وقمانتو أن الله صهد الله اسمه كقاطة برامش كقايد مدام ددك وده تشوغان واسمه الدوانية قانا الدمر كي قصم يعني ينرق وقادان رقو انت بضان متش على وحي الدمر كمركة صوح ما بيكوت الماما وحي بيوانا قمصم ايام بين هذا لكن ما انت هو يصوى ماليد وسواء اللي بتي فكرة في عالم وطلنين كاقي هديدون كلا تقتان سوى البابو كلا تقتان ولقى يا الله حمانا كشيغن وانا كشيغ ويا عورتي باتشوكتا وكدح على يسوح مانتاس أبرو ده جاهد ما مشياش إهل كردن قلت ما قاعد يموقع قبل سقانا هي تمشي أشي يعروس إذا لما أنا ذهود بيدوين كل الله يا عبود أدبان كوس سلام يا كوسر سيادة وعبدي وحي كان لسه كمل هيجن دنمارك وهو يوين كصومالية قلق أمهات النور له إيم بلا وحصة قلني ولا على قلني الله يعزك ولا أدبان كوس سلام يا ولد ما صنت ولا على أدبان ما صنت كوسر ولا على الله يعزك ولا أدبان كوم هاد عليا طبعا كوسر ملك سويت عبطي وكذا واش سي إلهي بان أمه هدى علينا يا إيو لبا أم نور الدين أمانتا نقوح الدي يدونا كوسر نقوح الدي أمام الكيدة الله وضا نقولك سفي عن دعوين كالا وضا حل كان يمانت برامش كان صدر إنا يعني دو مركي رب مركي كالتقان قفل بها أقادو وناقي صوم رأي أحمانتا لقار أم نور الدين وموسى دواني برامش كالدبا ما شاء الله تبارك الله خير بدن الله حكسي أن أمالك يسي برغرامكو ماها مركا لك لتقو أكلية نعم مركي بربر قران دعاي إلا سوق حي دقن كيوز بدلي وارم waxa isbedelay wixii aynu dhaqanka u lahayn iyo karakterkeena oo dhanba isbedelay markii halkan la yimi waxay noqonay qarbi gaala ah sax waxa laga la kulmay hadana dhaqan kala laga la kulmay adiga iyo odaygaaga aniga iyo noloshayda cid kasto oo ehela dhiba dhex marta bana aadamku way u abuuran yihiin laakiin tafaahum baa la rabaa markii reerkii dhibi ka dhacdo waxa programkan anigu aan ugu fikiray markii dhibi dhacdo ee maanta xumaan dhacdo inaad booliis u yeedho xal maaha sax inaad iska tagto xal maaha naxam inuu dibada u baxo xal maaha inaad caruurtaadi hooyo aabo waayaan xal maaha dabcan hadii ilaahay samada ka ogolaaday way dhacaysaa subxaanahu wa ta'aala laakiin wa inaad sarfeefta yaani ogaataa toray garaysaa juhdi ku bixisaa sidii aad u fahmi lahayd qofka nolosha kula wadaagay qofka nolosha kula wadaagay waa inaad fahantaa waxaan amaalay u keenay hablo badan ba feedback soo celiyay oo ragooda afka u taagi jiray kuwa intay mustaqbiga sameeyeen gaalo hiil ka dhigto booliis u yeedhay inamada oo kale sidaas oo kale ma aha hablaha oo kaliya iyaguba waa inay sameeystaan xilahay gibaatay qalbiga xumaha ka saar macnaha wuxuu yahay u xambaarsan yahay inaga aan isureyn aynu eegno sida aynu u noolaan karno sida aynu isu fahmi karno sida aynu reer wanaagsan u dhaqan karno marka imka macalihiis waxa weeyaan mar walba qof marka labada lamaane ama wada joogan ama ay kala tagaan inaanu xumaan yaa markaas qofna xumaan hadii hada wax dhacaan waa inaad heshaa sidaad xal ku heli lahayd wanaagi weynaad doonta weyna juhdi bixisa haday maanta wax dhacaan oo laga heshiyo waad aragtay wiil iyo gabadhba waa la goohdaa oo qofku yacni uu xasuustaa dhibka waxaanu ka hadlaynaa dhibka joojiyo xumaha qalbiga ka saar aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya bal aan ku soo noqono dadka telefoonada baa soo galay barnaamijku waa barnaamij dheer laakiin waxaan doonaa inta badan facebook aan ku ka qaadano macluumaadkeena aan telefoonada sii deyno insha Allah ta'ala straight away hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh waan ku salaamayaa walaal magacaaga meeshaad ka hadlaysid ما شاء الله ولا شيء أنا لكي سوون كل سلامة يا مقعي واسي بالبياد وحنك هلا يا جرماني إن مقعيك كلا نوم عبد الرحمن جرماني أدب أنا ذي يوم نور الدين بولا لي السلامة يا
aad baan nahay ku salaamay walaal ma laayo taa ku salaamto maxaa barnaamijkayga la qayb qaadan maanta waa aqta yani waxa laga hadlay labada qof ee wada jooga ama kale tagay rag iyo dumar ka markay kala tagaan in xumaan qof walba kala xumaan ka sheedin qof walba inta yani la joogo qofka aad buu ka maqan yahay la joogo xumaanta la iska daayo wanaag la sheego madaa meeshii cishar gashay oo nool la joogtay oo aaba aha oo caruurti joogto sabab aragta walaal ما شاء الله تبارك الله ولا الوقتكم هاتنتي سؤال شادي ويديتي أد بنا نغفر أحسنين أن ما أنت أديكو أمال كيسا برغرام فاقي ما شاء الله إيه ولا شيء أم نور الدين أن أدوك علينا إن كلاقي بقادل إيه ولا الفراحة كل هبله إيقون ريبا دمي برغرام كتوا برغرام أن ما ركتي لدعمي وآدو عجيبا كليا وحفا حدكو قلينا يابا ما ركتي مقعيسا حلها قبان هي قلبي ذو حماها كسار تاسب ولا لعجيبا labada qof ee wada jooga inay maaragtay wanaag ay ku wada noolaadaan oo maaragtay qof walba qofka kale in gabadha haddii qalab leedahay ay qaladkeedii garato ay sawjkeeda ka raali geliso masha Allah tabaarakallah haddii la kala tagana idinkaaba walaal dhameeyay fikradina idin ku raaxsanahay inaan la ficilsamin oo la isxumaynin oo maaragtay awlaad baa meesha taalla wax qaaliya yaala gabadhuna intay ninka wanaagsan karta ay wanaajiso wiilka laftarkiisuna uu wanaajiyo masha Allah tabaarakallah أدبنا ولا لا أقفرح سنة وأنا ندي السلام يا قرشي أدبنا كو سلام يا أنا قلنا هبه أم عبد الرحمن وكسؤال اللي سيتشيل مريت جزاك الله ألف خير أختي لله سفي عم بعض قلنا واجي سي وبرامج كنا خطكم إن شاء الله تعالى كو صار قال ود ما سنت ولا على أم نور الدين يعني هرت ما وما مرة ربما جاي عشى بدلت ما دق روح بضن يفكر ذا أدو في عن تانا كوجم هاد علني أمالهن أو إذا هن يعني مجاملات أم وحي يعني عن سكلا إيه لكن شبا لا يقبرك يا قلب قال هن ورا ولا على حلكا جبانه حما قلبك كسار حلها جبانه قلبك حما كسار يعني وا عجيب حلها جبانه قلبك حما كسار يعني قفنا هرت قفكو جعليه انه حما قادم في يعني لكن وحا جرت انت بدن مركه ددكو كلا تغان اما رغه دمر كلا تغان دباتير او دخدعدي او هويدي خوغو تابتي اني غبدي عيتنتو نينكي عيدو اما نينكي حما يره غبدو كسميس اما بختان كاي بعد بدو سارتا مشندا او قاتاي انه اسم حمانتي كشي اوغره غبدو دعين كاسي جرت اصحاب سوغ شيكاي حمان اي غبدينا ساس لك دمر ك اصحابتي اوغ شيكيسو او رنتي labadu mid koodna ay wax ka faa'iido xumaan mooyaan kale amaale laakiin markaad soo saartay barnaamijkan dad badan ba kulli wada gadeem ka sheegay inanta ay sheegtay kowsar ay dad badan ba ku soo noqday gabadhii ka sheekeynaysay dininkeed intay saartay andar qurux iyo cashadii uu sameeyay ay u ninkiba ooyay fikradda aad u fiican waan saad markaa adigu bal dhibaato amaale xaqiiq salbalaad weeyaan programkan intan uu ka balaadhay yahay sax anagu waxa nagu soo hoyday 3000 oo hablood maasha Allah ya iyo in ka badan ma aha 3000 oo kaliya laakiin yaanigi malaayiin problem ka aan u keenay aan arkay iyo waayaragnimadaanu helay waxay tahay dhaqankii baa tagay anagu kama hadlayo marka la kala tago kaliya gabadh yar baa halkan timi nin baa qaba markuu ninku qaba hooyadeed baa wadankii kala soo hadlaysa hooyadeed situation kan ma oga hooyooyinkii hore dhaqan waxay u lahaan jireen inaanay gabadhooda dhibaato la saari jirin ilaahay ay xaqiiqada ogtay hatta ogtay xaqiiqada hooyadu dhib may saari jirin ama way darti jirtay haddana baa lala soo hadlaya caruur yar baa haysataa ninku reerkiisa isaga ka masuula reerku meel bay degan yihiin hooyaa soo hadlaysa waxay leedahay hooyo inankiini baa waxaan u baahan ma garanaysa walaalaha baa waxaan doonaya hooyadu ma fahansana dhibaatada halkan taala nin baa reerki ka masuula soomaad fahmin waxa weeyaan dhibku wuxuu yahay halkaas aa problem ka imanaya inantii message bay hooyadeedu soo dirtay thousands baa laga rabaa ay walaashay walaalkeed ku kofar gareyso halka waxa ku baabaayay reerki dhib baa reerki dhex maray oo dibka saareerkii dhaxmaray waxa kaloo aanu ku keenay laba qof baa kala tagaya cadaw baa kala helaya qofba meel bu godoon ku yahay xataa iyagoo isqaba qof walba caloosha wax ku haya way qalbiga xumaha laga saaraa aad iyo way channel isla doona way wanaag la keenaa waa in reerka nool ee wiilka iyo gabadha cid kasta ay iska xigaan way inaana gacan saddexa soo gelin haday hooyaday tahay hooyaday sabareed baan kaanu reerka laan leeyahay sax reer reer looba rogo waaro maad garan dadkii dhulkeeni jooga telefoon bay soo diraan reerka situationkiisa mooga halkaas ay inanki inanti isku qabsadaan inanku xaq u leeyahay inantu xaq u leedahay in laga wada tashado caruurti maanta haday caruurtaydi aanu kala tagno telefoon baa soo galay munuurdin aad baan kugu dhigay ilaa sadaq halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh iyaga ay walaal markii hiboy wad maatsan wad ku soo noqotay miya waan ku soo noqday walaal markaa waxaan doonayaa kaliya inaan ku iraahdo in macaaney yaani kelmadda magacu oo kaliya ta ayaaba maaraysa qofka aadanka walaal qancinaysa maasha Allah tabaarakallah
وانا دمست ولاد منوردين وان سلام يا ديك انا وان سلام يا الله يعزك يا ولاد عبد الرحمن ادب كوكو ما ادعني مره بعد ان كسو نقطه او كلمه مقعي يعني برامجك ادي ادكو عجبي ومنوردين وارنتا واحد ريركا فاميليغا ماركاي سو دخلان لبدي قويس وخ لاغيا ريركا بين ريركا سي كعيان halka ka hagaaj way dhacday qosoon farbado baan sheekooyin ka aanu ka hadalnay ee weera dhacday waxa la arkay saamay family-gu ee ninka oo soo hadlay oo gabadhi ku ciyaaray arkii ama ki kale marka subhanallahu halo salaam aleekum halo salaam aleekum wa aleekum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh al magacaaga ma shakad leesid walaal oo jamal balayra salaam dadka ka soo hadlaya oo jamal iyo london aad baan ku soo dhaweynay walaal maxaa barnaamijka kala qayb qaadanay oo jamal walaal khair allah ku siiyo maamalkii soo lawan ku salaamay adiga iyo inta ka fadhiday ku martay الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيرتها وذي قد أوني ساي ملك الساكو سوغنتين بسلام عليكم ورحمة الله تعالى ومرك لي برامج كدورك وينك أي وحترك دمرك إذن إن شاء الله تعالى واختيضنا كلا سعوتان تيفيق عالمي صومالي كيبل يعني قورية ملك إساء طبعا ما انت حلقة دي انو حين كسو قادنا برامج كسان هورا فيسبوك ودي كسو دي ان شاء الله تعالى وكمنا فربضنا وقرح بدن كسو بحسين وحاورت مكورا برامج كمجي عيسان وبحينا وغلا بقف في غلاق قادنا انان شوكت الدين مارك يستودي او فردو من نور الدين ان شاء الله تعالى حلقة جبانة قلبك وحمانة كسر يعني حلقة جبانة وحمانة قلبك حلقة جبانة وحمانة قلبك كسر برامج كسر تمام إن شاء الله تعالى برامج كدور كوينك أنا كردني هيدلاين كيسي واحد برامج كيقلق قيب قاضنا إن شاء الله تعالى حبيبي هبة أول إسماعيل ومنور الدين وهو برامج كورد دور كوينك يقلق قيب قاضتي خدك تليفون كان واحد كوتشر تكوسر سياد أو عبدي أو أهم سعيد إن شاء الله تعالى دون الدين مارك هالكا إن قلق أحد الإنسان برامج كودين دونا magacii san sida loo xushay iyo inta heer uu gaari faa'ido iyo waxa dumar ka faa'iideystay hadaba barnaamijkan ku soo dhaweeyay insha Allah ta'ala martida studio Somali Cable gulo jooga waxa waan Hiba Cawl Ismaaciil oo ah Manuuruddin oo hore barnaamijkeeda hore quruxda badnaa intaas oo kulan daawatay ka daawateen TV-ga saddex bil ka hor insha Allah ta'ala baantan aan mar labaad ku soo xismay codsi daraadiis dadweynaha Soomaalida gabdhaha Soomaaliyeed oo Manuuruddin ku soo celi oo maanta barnaamij aad u qurux badan ayuuna wadaa ku soo dhaw barnaamijka doorka weynka iyo waxtarka dumarka Hiba walaalo oo Manuuruddin aad baan kugu mahadcelinayaa waqtiga qaaliga aad u soo hurtay barnaamijka doorka weynka aad baad u mahadsantahay amaalkayse iyo shaqaalaha Marti Somali Cable aad baan idinku mahadcelinayaa xaqiiq waadna ku mahadsantahay maartii socodsiga aad mar dambe aanu idin ka aqbalay xaqiiq anagoo biisiya haddana waxaan maaragtay markaad noo sheegteen sida baahida loo qabo iyo dadka idin soo weydiyay in mar dambe la iftiimiyo aad baad maaragtay u mahadsantiin sidaad ugu shaqeynaysay amaaleyd dumarka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan aad u kicinayso aad kolba meeshay ka baahan yihiin maalin walba u soo bandhigayso aad baan kaaga mahadcelinayaa ilaahayna maartaa ka abaal mariyo aamiin waal macaali aad baan kugu mahadcelinayaa aniguna bal hadaba khadka telefoonkan ku soo dhaweeyay iyadana Kawsar Siyaad aw Cabdi Umm Saciid oo Denmark joogta insha Allah taala waan kugu soo dhaweynaya Kawsar ay barnaamijka doorka weynka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable ku soo dhawaal barnaamijka waan dhawaa walaal Kawsar ay waxaan doonayaa bal hadda inaan ku soo dhaweeyo adigu Denmark jooga aan ka codsanay waliba sawirkaaga inuu engineer Bashir halkaas soo saaro insha Allah taala haddii diyaar noqoto sawirku noqdo waxaan doonayaa Kawsar ay barnaamijkan ah xulateen idinkii oo Manuuruddin oo waliba ilaa halka Denmark ka baahinaysan maxaa barnaamijkan xulatadiis waxa xilkaagi baane xilahaagi baane qalbiga xumaanta ka saar sidaad u aragtaa barnaamijka walaalo maadaama Denmarkna ka wadid adigu horta aad baan idin salaamayaa adiga iyo Manuuruddin ba iyo dhammaan ba maragtaa shaqaalaha Somali Cable aad baan idin salaamayaa Kawsar marka wad walaalo waxaan doonayaa marka programkan goor fiid anigoo meel shir ku sii socda ayay Manuuruddin soo wacday waxay igu tiri waxaan doonayaa programka noocaas inaad ka hadasho waxaan idin walaalay waan yara galiyay runtii programka si yara culus aan u qaatay laakiin si wanaag ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu igu kuuleeyay waana program aad u qiimo badan taabanayana maaragtay qoysaska Soomaaliyeed naxam taas oo aanu arkayn programo fara badan maaragtay ay qodalka maaragtay dacwada ka socda sida maaragtay waxaan barnaamijka leedahay qiimeynta nolosha qoyska aanu leenahay waxaanu leenahay programka raalliyada aanu leenahay waxaan leenahay programka leedahay isaguna maxaa soo maray masayr intaba qoysaska la xidhiidhan marka laga tago isku filan oo muujin sheegto iyo maaragtay
hantaagu ha gaaro heer sare oo labada umudoodii ay maaragtay labadaba leedahay haddana saddexdan program waxaan dhaban saddex program oo maanta soomaaliyeeda aad uga hadlaya marka waxaan u arkay markaas in wiilasha soomaaliyeed ee maaragtay xaasas kale waxaa jira wiilal badan oo mas-uuliyiin oo sharaf badan reerahooda ku filan oo xaasaskooda ku filan laakiin markaa lamaanihiisa uu qabaa aanay nolosha la fahmin ama waxaa jacaylkaleda aanay la fahmin saa daraaddeed waxa weyaan si aan maratay wiilashaas qosasabta awgeed ayaa waxaadaa ka sheekaya sataanka u fahamtay sideebaad sigaaga u raali gelisaa sideed qalbigiisa uga samaysa kataa maaragtay aad uga samaysa kataa meel aad degto oo aanad waligaa ka bixin cidi kaasa ari karin saabta uu dhigmaa waana brogram aada u qiimo badan aadna bulshadu caalamku u maaragtay aw ay u xiiseeyaan aniguna aan runtii maka jeclahay aad u jeclahay aad iyo aad baan kaw sare kugu mahadceliya waxaan doonayaa su-aalan kalaan ku weydiiyo inta iminka hooyo soomaaliyeed ee fara badan xalay markaan soo dhigay facebooka intaasoo kumanaanoo qof oo dumaro soomaaliyeed baa runtii ku mahadceliyay ui kawsar waa gabadh maasha allah ya barnaamijkana dhegaystay qolalkiina ka dhegaystaa xaggaaya denmark iskandinavian ka hadlaya markaan sheego runtii masajo fara badan baa kuusoo dhacay bal adigu iminka hadaba markaad yacni labada qof markay kala tagaan waad aragtay hooyo aad markay kala tagaan ama raggii dumar kala tagaan dumar waxaa jira raggooda ka sheega waxay caaya iyo rag iyukuna dumarkooda wax ka sheego oo de yacni noloshay soo wada mareen iyo cishradii dhamba ay ku wada noolaayeen inta ilaaweyn xumaanta inta xumaanta halkaana caruur baa ka beeranta ka waran haddaad bal markaa yacni magaca barnaamijkan uu yahay caynka yani qof marka lamaanuu kala tagaan qof walba intii wanaagsan ka sheego because haddaad inta xun ka sheegtid markasta lamaanahaagii caruurta abood ama lamaanuu ka sheego hooyadood wax allaal wax faa'iido ka gaaraya ma jirto marka adugu markaad barnaamijkan soo deysa in badan ku dhegaysteen ma laga yaabo dumar fara badan iyo rag fara badan oo xumaan inta badan adeegsan jira marka laba qof kala tagaan inay sheekada markay maqleen ama magacaanay maqleen barnaamijka ay iska daayaan cayd iyo xumaantay lamaanahooda ka sheegi jireen labada dhanba oo ku wax fiican inka ka sheegaanoo dee noloshii ay ogaadeen macnuhu wixii ina ogaadeen ha for example ad waxaa soomaalia soo maraa fula xantiima mooga programka habeenaa furfurinaya waxaan ku furfurtay aniga uma siciid ahaan aniga lasarka singalmaan baan ahay waxa weyn hooyada soomaaliyeed inay fahamto haddii la kala tago waa qadar labada qof qadarkii intii ilahay ugu talagalan booda joogayaan xaas ahaanayaan haddii se qadarkii dhammaado kama mudno caruurtaada aabahood inaad caydo mar walba sharaf iyo ammaan buu kaa mudan yahay waa caruurtaada qiimaha badan jeceshay aabahood aabahana waxaa ku waajiba inaan hooyadii ay nolosha soo wada qaysadeen uu waqti waqtiyada ka mida uu doortay ee jacaylkiisa ahayd inaan waxba ka sheegin waa ceeb weeyaan caruurtay lafjab ku tahay familkeeda jab ku tahay waay awlaada marka waaweynaat marki aabaha hooyada caay marki hooyada aabaha caayaysi akas cali waxla waxay shooda weeyaan waxaas oo kale waxaan odhan lahay laga waantoobo rag iyo dumarba waa in caruurta wax wanaagsan la baro waa in aabaha heshiis lala ahaado aabu waa in hooyada heshiis la ahaado haddii calabkii dhamaadeen noloshii may dhammaan wax ka qiimo badan baa yaallo awlaad baa taalla sidaa daraaddeed marka waxaa jira maaragtay xataa oo brogramkan oo qiimo weyn u yeelay dad badan hadlo badan inan waxaan aad u qiimeeyaa maaragtay iga soo america nagala soo xidhiiday oo ka dhegaysatay halkaa brogramka waxaa jira saddex bilood ka hor baan odaygayga ka saaray guriga warqadii baan sugayay bay tinaanu kala tagno brogramkan habeen habeenadeeda kamida dhegaysatay markaa qaabka looga samaysanaya qalbiga ninkaaga aad looga samaysanaysa maaragtay aad u degayso ayaanu ka wada hadlaynay oon habla isla qaadaa dhigaynay mustamiciin aada u qiimo badan baa isoo baxday gala qayb marka inanta waxaa jira qaabkiini ayaan ka faa'iidaystay kabaadna waxaa tiri waxaan odagaygiba subxi balamiyeybay tiri kala maqan hoo deeraduna kala dhex barako saasaan beti waxaan doonaya inaan ku casimo sidiiba inaan kii ku casintay meel special ay geysay oon gurigii faraawisii daadisay gurigii badashay waxay ku tiri markii cashadii la cunay walaala waxaan doonaya waxay dhacayba inaad islaamaxdoodii cashido gurigeenina aan wada dhisano waxaa jiri wallaahi wuu ooyay bay tiri labadadii cagood buu ku ooyay bay tiri wuxuu dhi awal baxaasay gidaalahayda waan ku jeclaa adunba ay ximeynaya guriga iga saaray saa daraaddeed gurigi bay keentay waxay tiri maalintiiba farxad iyo kalgacaliyo biraad ma iigu horreysay marka waxa weyaan in la hanto hadda rag way inaga dhibaato yar yihiin oo maaragtay intooda badan waxbay guursadeen bayna ku eedanaa laakiin raggu inaga balaayan yar markaa hata ku sheego marka de xaqna way u leen iyaguba inay brogram ku yeeshaan maaragtay lagu qiimeeyo inanka wanaagsan lagu qiimeeyo ee mas-uulka ah sidaa daraaddeed waa brogram aad iyo aad raggii dumarba loo jeclaysta baan odhan kaa aad iyo aad baan kaw sare kugu mahadcelinayaa oo yacni xaqiiqdii si walba u taabatay meel kastana ka hadashay aad baan wala horta anigu amaalkaysa aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa maxaad kale doonaysaa intaan ka bixin qadka walaalo inaad salaantid horta mid aan ku darsado waxaan leeyahay uu u furan yahay wiilasha soomaaliyeed haddii ay maaragtay weliba mas-uuliyiinta reeraha le ee tiir faamil ay yihiin xaaskiisa h
haddii uu nagala qayb qaadanay waanu rabnaa in nagala qayb qaata waa imaanayno gabdhaha kula karbaashnadee لكن waxa jira dad caadi u tahay inay xumaan ka sheegaan qaar xitaa isla joogaas ka sheega waa caadi in iska barano daciifnimo ama saaxiibka ku guridaaya ama daciifnimo ku guridaysa ninkaagi wax ka sheegtid ama xaasaaga wax ka sheegtid weena dhacday boqolaal laakiin ma ku waxan doonaa shaydaanka weeyaan qofka wax fiican markii hore inuu eego wanaagii ay dadkan isla soo mareen ma sha Allah oo xumaanta la iska daay halka wana halkeeda qurux wanaagii markaad eegto xumaantii waa ilaawisa kan kan baad ku ilaawisa laakiin dad xumaantii kaliya soo qaadato shaydaanka nabin waxa kaloo kaaga sii sheekeynaya uu ku sii buuxinaya uu ku sii buuxinaya ma sha Allah aad iyo aad wax kale ma qoraysaa ma sha Allah maalkiisa aadigi umu nuradiin baa waxaan idin lahayn ma sha Allah barnaamijkiina aad baan jecelahay yaani waxaad tihiin yaani qom ila aan noo soo saaray baan malaynaya ma sha Allah reeraha sida loo dajiyo iyo sida programyadiina iyo ma sha Allah tabaarakallah Allah ay ciisa ku walaal adigana ilaahay ha qabdi adigoo kale deeqa oo inaga soo garaacaysaas noor weer deeqa kugu mahadcelinaya waxaan ku noqonayaa umu nuradiin markaad tiri rag baa jira ama dumar baa jira la soo kalifo oo waxaan awoodi kareen raba inay sameeyaan ama lacag la soo weydiiyo أنا واحد إن شاء الله لا يكلف الله نفسا إلا وسعى قفك هدول أودي كنا وحين إسكو قصبة وقلط وربا وربرا وحاكين وحيا دارا هين دا قصب ما هين لدور لكن ضد بقى انت بنو حاجة على الخط كلا يشتري لي من ورد يلي أنا أبو حد لك إن شاء الله تعالى هلا السلام عليكم السلام عليكم وانكو سلام يا والمقعاء خير الله أكسي هكا تشوك تانا السلام عليكم واد كتر تاخذك ولا الوانكو مقلا يا عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته مقعاقي مشت كادلس ولا الله هاي السمادي halkaad joogtaa hooyo Soomaaliyeed ee London waan ku soo dhaweynayaa walaalii hooyo Soomaaliyeed maxaad barnaamijka kala qayb qaadanayaa dad la socota walaal oo waxaan ka qayb qaadanahay intee kamid ahay gabdhaha ay caawisay munadadiin oo Allah yuuzza kan ha ma sha Allah oo dadka ka qayb qaata oo dhaho maasan tahayna dhaho ma sha Allah madam shaadi aad ka soo caawisaa aniga dhan hooyo Soomaaliyeed maxay kugu caawisay munadadiin walaal ma noo taaban kartaa yar adoo mahadsan oo waxay iga caabisay maray igu dhacday maxaa kugu dhacay dhibaato igu dhacday oo ilmahayd waxaa siiyay uu lahay diban hayna bayna dawladda siiyo haye dhaxda xaray ugu jiray oo ma sha Allah waan hadda ahay qof shaqaysta meedana haysta ma sha Allah markii hore maxaa kugu dhacay macruurta laga qaatay mise dhibaato adiga carruurtii may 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 abuu wadan ka baxay markii wadan ka baxay lacag la'aan waan ku fahmay walaal aad baan ku fahmay aad dad ma santu way soo mar markaa umu nuruddin baad la tashatay waad ka baxday dhibaatadii waad shaqaysaa imi ka wad wanaagsan soo maaha ha ma sha Allah ha ida ida igu ugu waxa ahayd ma sha Allah waxaan oo kuwaalay oo kuwaalisay ha wallahi waa wax cajiib oo farxad leh ilaahay ku barakee walaal maxaad kale oran lahayd walaal khayr Allah ku siiyo life ma hay life aad ku jirtaa walaal ha macaan life baad tahay ha ma sha Allah si aad iyo caawisay walaal ma sha Allah waxaan rabaynaan bilaahay dartiisa igu caawisay maanta inta soomada maqlaysa ma sha Allah ka dhaho waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol ayna tahay qof mudan in la siiyo bilaad si aakhira ilaahay subxaana watacaala hoo diyaariyan dhihi lahaa maa sha Allah tabaaraka Allah ilaahay ku xafido walaaladna hooyo soomaaliyeed ilaahayna ku barakee waxaan ku farxay yani shakhsiyadaad leedahay iyo quwadaad leedahay aad telefoonka inta soo qabsatay aad tiri dhibaato ay ugu dhacday badan baa dhibaatooda qarsada oo wixii u sii bataan laakiin waxa tii qof dadna wax xitaa wanaag loo sameeyay ma qirtaan oo qofku ku oranay waxbaad qabatay waad caawisay thank you inteena salaadana waynu dafirna waxaas waynu iska ilaalina ma jecelin laakiin waxa hooyo Soomaaliyeed oo qiratay in dhibaato soo martay dhibaatadii qofkii ka saaray inuu mahad celinaysa barakallahu fiik anigu adan ku siin laa balad dahab aad baan ugu mahad celinay uma nuruddin walaalo aan amaalay hablaha Soomaaliyeed sidad moodisaan maaha raggan fariin u diraya horta maanta ragga adduunyada iga daawanaya shanta qaarad waxaan fariin u diraya haday dumarka ogaayeen inay geed dabadii fadhiistaan ay waxantaan hablu way ka baxeen waxaa maanta konferensiyaal la furay xanta lagaga tagay maashaallah qabyaalada lagaga tagay qowlka ilaahay iyo quraanka laga barto activenimo iyo nolol laga keeno hadaf iyo himilo laga yeeray laga yeeshay programyadaas ka baxa maanta waxaan la bixinaa casharo aanu ilaahay wajigiisa mooyo waana charge gareeyeen cidna oo 24 hours ka ayuu socdaa waxaanu ku bixinaa sida raali loo noqdo sida ninkaaga loo fahmo sida caruurta sida loo sabro haday wax kugu dhacaan sida xaasidnimada looga tago sida dulmiga looga tago xaasidnimadaas soo hadal qaadnin barnaamijkan horta markaa wax ku saleysnaa ba taa laakiin mid kale ka dhigan doona mise ku darnaysnaa may ku darmay kaasi inuu deynina waxa weeyaan
دوما رجع وحلقة يا بيني إذا أنت ستح كونوا قبلوا ده خد صوت قال لي محيك وده حضلان وحيك وده حضلان وأنا تقولي هنا ما أنت يجو قولي جودة شو كتو وريجين ودير حدا أيه خلك قرآن كبرتها ومارتها أي حن حنتي كتكتي وعرور تيدي وحبرتها وإن قولي جدي نظيف سي والديزاين كوا سماي سي ودقاله هي أي حاجة تسيني سي وي أورجانيز كراي سي أنا أعرف أن هذا المكان هو سيفين كاجي نلاش هذا أدمارتي مسؤول كتهاي شخص عاد نقطه قف كبنا آدم كاد نلاش الله لو ذاكتي أما إهل هذا هذا أما شارك هذا أما نك هذا أما عروت هذا مسؤول كتهاي هذا أدوية وري شيك شيك بقى هذا وقت كويس تبص على جدي جيري مدون بالجوك رتجي إن نلاش وحلقو أبو رئات كرتو وهذا ميلون كجش واتي بعد نهذا وين الحقوق بتاع أدوية ما ها إن اسكن نلاطون هذه شارك هذا كذا ديدان سنة هذه وكان موجودو يسلم نمدا يorganize نمدا إذا بتقولي هذا قيل أنثى ويكون ده يعني وحتر يواجه بعض سمايس هذا قف نين كذي وديس فهم ويدين ترى هذا أنا قاعد تناسل سماينا يا let me talk خلك الميز كن صافر ديسو أنا نقول تناسلو الدنيا ده تجابة ما يوحن كذا وده برنامج وحنسة تجابة على قاعدة كل بينو قف كيف فكروا إلى قلبي جن رشوا على كراسة مساعي وإذا أنا قلنا تناسل باسمي فروم ناو أن وحلا وحدي بعطوا إنها يسمى ترتو وغير كهلك توجد أي وناك نقدان صاحبة أنا نلش وحيو بعطينا open mind هاي ستو واحد ترى أمالي لبا إن بن آدم كمسكح دي سلبا أيه كل الله ما حمشيق حمشيق يسمشيق ولا إيه هذا حمشيق يسمشيق kolbaki aad barbaariso ee aad la noolaato ayuun baana maartay noloshaada ka muuqda hadaa negative iyo xumasheeg barbaariso noloshaada saamayn noqonaysa hadaa maanta dhibaato ka saantay ninkayga nagu kala dhacday ama adigaba aan tanaasulo oo samasheeg la sheekayso on this is life you have to samasheeg laga haro oo xumasheeg laga haro oo samasheeg ku soo wada sheekada oo samasheeg barbaariyo nolol iyo wanaag iyo farxad baad la noolaanaysa ma sha Allah marka magacyadan waxa nagu kaliifay waxaanu aragnay waa arag ku noqonay nolosha xablaha Soomaaliyeed nolosha qoysaska Soomaaliyeed yaa u maqan adina uma maqna maanta habeen walba 300 ba iso feedback iso sheega oo noo soo sheego 1300 inay tafaahumtay inay dhaqaalaheedii hagaajisatay inaan ba last week gala hadlisay afar hablood ba soo baxay oo young generation ah waxay yidhaahdeen dhaqaale ma nolahay wax walba way baabiyeen waxaan ku baabiyay maanta ninkoodu wuxuu shaqeynayaa 10 saacadood ninka 10 saacadood shaqeynaya ee biilkii lightkii iyo gaaskii iyo wax walba bixinaya ee 1 bin wax meel loo dhigi waayay maalintii dambe soo fariisay wuxuu idin maxaa ka shaqeynaya qol baba igu dhacay how many years ma shaqeynaya ana waxba ka qaban inantii waxa la idinaa ilaahay ka baqo oo jooji waxan dhaqaalay dhigtay maanta waxay tiri lacag baan u bixdo banki kowar waxa ma ka baratay si dhaqaalihi dhaqaalihi tafaahumki ki samaha hada isfaham bu ha raashinki baxda lagu gureeyay ba leedina waa dambiye ilaahay ka baq inna lillah sax alaabta dad haysato hagaajiso oo adigoo sadaqad baxsado wax dhigto wax hagaajiso dadkii moralki maanta dhanbu ninkii shaqeynay shir inama haysto waxa ka faa'iida muxuu dhaama ki aan shaqeynay waxba ma dhaama waxa khasaar wa tab khasaar wax laydaado waa hadaan reer hadaan hostel reer laga dhaqayn kama hawl buuxo waati Soomaaliya oo intirtay calaashan inaan kuna waa dhigiisa rag sidaas oo kale ahayna way jiraan marka ujeedada guud aan anagu ka wadna waxay tahay in la isu fahmo oo xumaha laga saaro qalbiga oo dad wanaagsan la keeno waxa jira hablo iyaguna dhigooda oo nin baahaysan like aniga oo kale maasha Allah single mom ha hadaan maanta caruurtaydi la go'o waa nida hada ciidan ma lihidin ciidan waynan soo saara dad open mind haysta oo xanuun iyo cuqdad ka maran oo eedale oo adeer leh oo saaxiib leh oo ehel leh oo yacnigi maskaxda ka caafimaad qaba oo aanan ku korin aniga uun baa ku dhintay no waxaan leeyahay si daaya
ilaahay baa idin ka dhigay hadii laga tagay hadii laga dhintay hadii waayo kale kali ka dhigay ba caruur aan muqdadeysna hadii jeer waxa laynagu caaya waxa laynagu caaya waa hooyo kursi hooyo kursi nacab hooyadu waa tawax walba soo saarta ha hadal wal caaya subhanallah ma garanaysa marka in yacnigi wax wanaagsan loo sheego hadii la kala tago calaf dhamaado ilmahaagi kama tagayo adigu ilmahaaga caafimaadkiisa ka tali sax qofku ku xumayn kara dhibaato aad dhici karta kama hadlayo qofku yacnigi may ilmahaaga eeg ama nuruddin aan su'aal ku weydiiyo bal ka waran qofku haduu isagu dumar ku inta badan waxa leeyahay dumar idinku wanaagi sameeyay bal ka waran ragu qof dhooda iyo kuwa ragu iyo kuwa sida hooyooyinka kale ay ku mas'uul ba saaran caruurtay dhaleen gabadhii bay yani ka tageen ma laga yaabaa ragu bay inay ku isxilqaamaan oo iyaguna sida dumar ku isxilqaamayaan leeyahay wanaagi ka talee tola ma laga yaabaa aabo Soomaaliyeedna uu ka fakaraya gabadhaadi aad ka tagtay caruurta aad ka tagtay wanaaj oo caayn oo ha u qodin god ha u qodin ha ku ridino tan marba marba meesha cusubna amaanta ku badi oo tii weynadna badalada adduunka ku rid ma jiraan tolo rag saa iyo kuna u fakaraya tolo soo galan qolkiino arrimihiina aad ka hadlaysaan iyo qolkan mahadta saalaxaad dad badan ka hadlaynaa soo bandhigay mise way is adkaynayaan anagu ninu baan ugu leedahay maana gabadh koornaya saa sidaas oo daay may wallahi dad inama badan baan la soo hadla oo ka mahad celiya laakiin ragga inta maanta jooga intooda badan yacnigii reeraha yacnigii waxaad moodaa inay caruurta ka tagaan laakiin waxa weeyaan way fahmaan marka dambe waxa adigu hooyaa tahay saldhigii baa tahay hadii reerku sal aqalkan hadaanu seas lahayn ma taagnaanayo haddaad adigu hagaajiso ilaahay baa ku heelinay caruurtaadana waad ka heli isaguna wuu soo rujucay ilaahay adduunka rag buu uga tegay amaaley soo maaha raggu maaha sida dumarka maskaxda markay wanaag badan aragto wax badan bay realise garaysaa ma fahantay waxba u xasuusan doonaa nafsiga ku heelin ilaahay jacaylkiisa hadaad u samayso ka waran isagoo ku xumeeyaad wanaajiso adigu caruurtaada qof iyo way kala badan yihiin dadkaad haysataa moogti anigu maanta caruur baan haystaa haddaana ehelkoodii aqoon yaa khasaare qaba anigaa khasaare qaba yaa wayne eedadood iyo walaalkay aniga way abtigood iyo eedadood way siman yihiin adeerkoodii abtigood way u siman yihiin ma kala jecla ma danaynayo qof laakiin waxaad u danaynaysaa dhaqanka wanaagsan waxaad sheegtay maanta aad ugeen hooyo keligaad caruurteeda korsatay tahay aad baan kugu faraxsanay inaa saa horta runtii aad u ogaatid caruurtaada aabahood mala xidhiidaan anigu caruurteeda aabo ma laha alxamdulilah ha laakiin reerkoodii bay la xidhiidhaan adduunyada waxaan ugu jecelay caruurteyda eedooyinkood iyo adeeradood adduunyada waxa saaran eedooyinkood iyo faamiligooda iyo wax alla waxa ure cad kule baan jecela aad iyo aad may adduunka waxaan ka jecela kuwo haddaanan aragay anigii subxaana allah walaasha iyo eedooyinkood way siman yihiin faamiliga caruurteedu tahay halkaas shaarac baan ka hadlayaya iyo caruurteeda markay sarkaan sida walaalahays ugu dhegdhegaan beliefme aad baan kugu mahadcelina Manuuruddin daawadayaal weli waxaan ku gudashinaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo TV-ga caalamiga kala socotaan Somali Cable Engineer Bashir telefoon da sida haddii telefoon jiraan maalin walba waxa jira dhibaatooyinkaas wada jiraan waa iska buuxaan halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum magaca waa khayr allah ku siiyo magaca abaay waxa la yiraahdaa ummul khayr ummul khayr halkaa joogto ummul khayr khayr allah ku siiyo anta waxaan joogaa Norway Norway iyo Mulkhayr Mulkhayr maxaad kala qayb qaadanayd walaal maanta Manuuruddin baa ila joogta khadka telefoonka Denmark waxaan ku warasanay Kawsar Siyaad oo Cabdi oo iduna ka hadlaysa maanta arintan quruxda badan leh maxaad ku darsanayd ma sha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa qof xaggareega ku qaaliya waa qofka weherka noo samaysay waa qof qaaliya waa qof aan aad u jecelahay waan ku faraxsannahay araggeeda halkaa kaga hay baanu kuleenahay aqallo badan baad badbaadisay oo hooyooyin badan oo illa keligood ku nool baad wehel u noqotay oo waxaan ku leeyahay maasha allah ilaahay waxaan uga baryayaa addoon wanaagsan weeyaana ilaahay akhriya adduunka baynu u gargaaro maasha allah ma aanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa la yidhaahaa iyadu ma ahan qaran baa la yidhaahdaa qof keliya maaha waa adduunyo socotaa waa orobiyahaasi iyo afrikiya ameerikooda socdaa doontaasi ilaahay dadkiisa wax walba u qabsataa aad baan ugu faraxsannahay aad baan u jecelahay wejigeeda inaan arkana aad baan ugu faraxsanahay waana ku salaamayde
إن تلهلين يا على ولديك لين إيه وايهم مال عدلك وحدا أنت الله ساق حي أم النور أم النور ويكبر هذا خط كأد بنو معنا اللي هو إذا صومالات قيرة والله بالله يه كان قاعل كي تعال كي وقفت إنه منور الدين خط وصاق جري وحيت إنه منور الدين كل جد بها أنت بتي مكون عاوي إن شاء الله تعالى إلى هيك وعاوي أبنا والله السلام عليكم مالك وانكو سلام يا والمقعة هلاو waad ku jirtaa TV ga Soomaali Cable iyo barnaamijka doorka weynka si toosa waan ku maqlaynaa halow salaam aleekum ku soo dhaw barnaamij walaal iyo ummu nadra ummu nadra min weyn yaa ummu nadra halka joogtaa ummu nadra amerika amerika iyo ummu nadra haye maxaad ku hadlaysaa soomaali english arabic soomaali soomaali okay si daad waan ku maqlaynaa walaal ummu nadra ku soo dhaw barnaamijka maxaad kala qayb qaadan leed walaal khair allah ku siiyo كليجيت بهاد مكوي عاوصي يعني غف واحدة مركو أنا قلت لك قصين فرمض بحتو من وردين يعني قبلنا كحول يعني ضف حتى كل وقت شو جا هو وين اللي جوه رياض بوفي عن طول ما ها عاوز أبرش ولا ينفع أبرش شيء كتير خفت تليفونك إن شاء الله تعالى هلاو هلاو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قعوال هكذا شو كتير ما كنت رأيت كده خد قصيت توسع دقت الطاولة على تي في ناس كنا قص ما قع الله يعزك ها السلام عليكم دمانتي وان السلام يا أمال كيف إيو منور الدين يعني ولا شيء قالي جاه وحن بقاعدين يا ولا شيء قيمة هي أخون تلاه مقعة قانتي دير قلين تابلا سو ماليت مقعة والله مركو ورا مقعة والخير الله أكسي قلبي إيه مقعة أي واحد لا أم أيوب أختي أم أيوب أه بنكون سو دمان يا أم أيوب يو برامج كدور كوين كتكون تتع ما حد قال قيب قانون هذا بس سيدة aan runtii aniga waxaan bogaadinayaa walaashayna qiimaha aqoonta leh ee suuqa qaanta dir gelinta hablaha Soomaaliyeed ma sha Allah haye aad baa umaasanta walaashayna adiga adiga waxa uu shay oo si bilaash ah inay u caawiso dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed waan gartay walaalo runtii aan weena ficneyd inay safar istamaadiyo sababtoo ah ragga Soomaaliyeed oo badan ka warheen in telefoonada iyo conference wax laga qabto maanta inay arkaan dadka aan dhageysano iyo micnaha quality-gooda inay ayagana badanaa YouTube-ka iyo dhageystaan iyo TV-yada ay si fiican u arkaan si fiican aad iyo aad u mahadsantiin idinkana TV-ga amaalkaysa xadki ugu dambeeyay tuma ayuubay maxaad ka faa'iideysanaysaa oo Munuruddin maxay kuu qabatay oo saa ugu jeclaatay yaa walaal macaan maxaad u Munuruddin aad taaban kaltaa ay adiga shakhsiyan umu ayuub ahaan ay kuu qabataad ku xasuusanaysaa ama ay kugu caawisay wallaahi waxaan u qabatay waxay tahay in ay macnaha dadka bini aadanka ee ma aragtay qofka waxa laga yaabaa aniga runtii dadka waxa ahayrta wax aqriyo badanaa daawan jiray TV-ga iyo kombiyuutarada akhrin jiray marka TV-ga xataa runtii aniga maanta markii la dhaawa ama umu Munuruddin aad soo fadhiisanaysaa aad soo fadhiisanaysaa runtii ayaantan mar hore igu dambeysay haye oo dadka